inuu hadana fahmin hadana arrinta kiba qalabka inuu uu iidega wado. dedi ya iidega Hayo. walaal hadan baan wareysanaya halkaas shan shaqo iga karaa oo in soo qabanay markan wareysiga dhameeyay. إن شاء الله هي هاي هاي. حضن معي حضن معتن بسم الله كرتوني صدق ولا قرحي حضن ولا عاد يا معي عاد يا عاد يا عاد بن حضن يكون سلام يا قرحي يا عاد يا حريفة عاد بن قلتوني ما حنكادو لنا يرضى حريفة ما لنا باكي صوت قليلا كسوق طماني البحيد طب ما عرفتين عاد يا أمر عاد كلمة نوحن عاد يا دور تشيني عاوة ورئيسي قاعد عاوة كقاضيين ورئيسانا يو انو النقضو ورئيسي قرومها اسشعالي يدادك اسشعالي ورداني اي متقاناي كوسي حن جيرين هبينكي يعني هبينك مو دا هذا نيشد بالشعير كذا عند هذا كبعدين كوسيحة صما صماها كلتون ولا على مدح هذه سهرتي بقرطوية ولا على إن أنا ثانك يو نعادو تشعلي بابتا ولا على ما شاء ثانك يو الدماء صما حقنا الدماء شدي ما تقول السهيلة الصحية وات كتيرت مرك حديد وده كم عطو شاكني ولا إنك استنس على الفن ولا كلتون ولا عشان تشعلي بابتا كسود ولا على لايف كيك مرك شاشة لبادي نو قراعة بوريسي شاشة نو قراعة نونس مرك جدية ولا على أي قبل جيم كان قبل انت نوعيته انه بهالكيسان انه انه وسوريسان انه جيم كان هو نعياري ها صعب واقط واقط ولا كل شيء هيا ولا القصة من نو بلابي قلتوني هيا شاشة القصة نو ما حكى قراعة بليز عليه هاي ها هاي هرقيسة شاشة دني نو قراع ولا هاي هرقيسة كده عدي ولا كل شيء صح وحويا 1987 كي بحت 87 كي هاي أنا غير وحد عدي ولا لو إن باتشرير هير جديدة وحافظتي دقنا كل شنو هاي ومكان التوكتير وعيد برقة صح عسكرتي برقة سياد بري مركا إن كيبا مهرقيسو دنو يمتشرت نختار مكان اختارك اقول لك قيت وقلت لهم بسوار وقلت لهم بعيا فانا ها كبير ولا هي غير ايام من تشات سكول او هبيك انا لسه حنشري مركان انا قلنا ما نصلحين اسكو قلبه وشار باتي مكان انا قول كان جنين اسنا قول كان كتشري مكان هرجيسي لا تقول قيل لي حالاتك تشنو ولا اسكي مني كيوبا لو كتشري سي انك هلو عطل وبرقي تدك استعلاي الساخو اي كودي اي مركا سوال على ان كي كيو لو جيري ايا انا قول ان ان يدنا مركا جيرورا بكره او رير قبيله قبيله كتمي ايا هويد كو هيسي دوار كلا دنعا مركا بيك ما شيكتي مركا انا تصش ميلا تشير بيت انا وحنا تدب جير ميلها حتى قياس تدب جير ميلها حتى نس جير ما حسستو اي مركا ان وان سلم اس كدي كاني وحنا افهم كنا حين ان كنا لوين اي مركا عبد القني وحو دقي حافته هديه لنعتي قرنسه هديه لنكركسه ايو دقنا اي مركا عبد الغني اقول ما لهين وحو ما اي لهين ان مدي كيوكو كو جيري ان كان بوقني ان بو كمد ان بلع على علي حنو كي داوي كو دعاي خبدي ان بو كمد او لو سير الحريسه لبينا بكسي وان وان اركن مش كو عاجستين صح ولا شي كاير باينه تنم ولا شي كاوين با ساكور ما ولا عبد الغني يعني عبد الغني ما كان ما جرين مجيس لك وحفر ما ولا البان كوري سجينا كي كلا سو فريست ما كوري مرتبه كل نوتي هاي وحن انا حصل ان ولا لك وهي ان تن هويد بحقك لبقول كبعد لبقول ايام ما دحي كويس هويد ما كان هاي ولا عوي السنه هيك فيو هكا ناس تفضلنا عبد الغني مركا انك عبد الغني وركنا مركا ما جرين ونقول صلح الشيكه علم بودر ونقول شيكه طبعا هاي القصه اللي تشكل هاي قصدي علم البودر انا علم البودر وما قلت شرينا يربانا كبر قتي فينا ولا شيء كسر مركا صقر ولا ما هو شك وانا عاجز نبي ان ام كي شو مركا وقصدها بلاوي الا وي اربتي سو يكون بنده هاي قصدي سو نو شكيني ايان كون الهبي كتبنا ان نودك بكو انت نودمي ايو قرارتي ردي في دختره ما كان سكتوني دوي كابنغا هاي ايو تور قدر كو قري ايو نبر وحباي كو كايالاي وحباي كو كاغوتاني اه حبيت دبا قصاد النص صعنا ساي قرار داس نح كجرتو الى انت قصاد انا معني انت اسكا اقبلين حنان فوري هاي قرار دينا باكي هرتي سودغ هاي تاكينو كلا دريرين كو سيخدن صح حافظ عسكرتي وسوحد باكي انتي نويدات غري دو بشي انا انا كيرا ولا الله باكو صحد اي مركان مرها سوليغا تاغي ما قرار ديري تالا باكو كرتيس مكاسان يا باندي
nahayde waa maxay qoraalada waan eegay ha furintu ma lidhi naa dad furta bilaa wax kugu qarxa waan iska soo dhigay firaashkayga agtiisa ana firaashka seexan firaashka tisaan dhigay maalinta dambe waan kuuri subaxii markaa soo kacay inanti baa lahad wax kuna waa ceebe inamadi waa ku habeen dambe inoo imanaya ana suqaarkii sabcaydan soo samaynaya adna keegeeshaha soo samee se sheekadii noogu sii wacanaato xaraaradii igu haysa waan sugi kari lahay markaas igu tug igu hale keegi bay inantina soo sa falaasadii shahay aniguna waxaa soo samaynaya sabaydii iyo suqaarkii saladkii allahna waxa kuri suuqii hargeysan tegada imika gubtay sariimada tegi saladkiisa iyo suqaarka reerkii yaawna inanta firfircoonideeda maanta jag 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 jadi baan galayo dag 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 baan garasa kartuni baaladii yareeda lagu xidi jiray jeelka lagu guri jiray cuntada ee lagu geyn jiray ee afka laga xidi jiray ayaa kusoo xidhi saana iga dhicin haddaan cararayo xaafadan deganana lacagta golchanayd golchanadii waan kasoo daadegay dhakhtarkii weyna intaan soconay kaltuna xiisay waxa ii haysa inaan kii sheekadiisi qararararar halkan soo dhigay saligiina waxaan kasoo qaatay xaafadii naa saligii baan sidaa inamadu waxa noo imin 2 saacadood kabacdi saligi dhigay saligii waan dhigay baali waxa imaanaya saligi dhigay cuntadii dhigay cuntadiwaakurina gargaraha ina xaafadda ku yaala soo qaad waan ku kuleeliyay cuntadii bleedadii iyaduna maqsikeeda kasoo qaaday waan ku sharay inamadiioo labistayoo isaguna faar xumar buu dhiganaya marka waa ina yaroo de labisanoo qurux badanoo de nin geesi u ahaayo cabdiqani alla unaxariistee nacam nacam xaafadda dhan waa laga baqi jiray bankaa la odhan jiray nacam wuxuu ahaa nin aan loo geli karay nacamaka xaafadda noqoto marka wuxuu isaguna markaa dhalinyaro watay 2-3 nin buu watay sheekada warrwaa noo si wada waanu is ogiyay samoogi qoraaradi wuxuu ku soo riday nahaade awa maanta muxuu uga jeeda qoraarada ha furi ninkan de sheeka ujeed maya anu ujeeda lukaad cuntadii baan soo dhigay soo saligii baan dhigay inanta ugu tir walaa waxaan o dhan kor baan soo qaaday ubaxaan cunta iyo saliga markaasaan soo qaaday cuud yara hooyada maqsigeeda hurdada kasoo xadina qoraan uun si yar baan ku rido meesha yaran baan ku shiday bal walaa cuudkii yaraa waan ku shiday dakhtarka xaggiisi dambe udgoonaa dadkii o dhan inaki waan soo fadhiistay cabdiqani markaasaan saligi walaal soo fadhiista cabdiqani soo libistayo allah socodkiisa markaan xasuusto kaltuna waan agsad kara soo geebka maa cabdiqani waa soo fadhiistay inamadii kale waa sheekadii noo soo wada xiisay nagu haysa horta bal cuntada cuna waan kuritayna sheekada noo bilaabay cuntadii bay cuneen farxadkii ku farxsheen tuwaalkii baanu dhiibay marka tuwaalka faraiska mila cuntada cun bu yidhi walaa sabaydi way macaanta suqaarkii yaa soo sameyey sa kuli inantanaa soo samaysay walaashay waan iska qarinaya nmaka say tiri na maxaa deentu sheegaysa haddaan caawa dhintay ka waran war walaal yaraa soo samaysay aniguna keegishaasoo samaysay baad siisay kiridhigeeda gabar kale waan ka qarinaya waan xishoonaya nacam dee nacam waxaas waa xishood bay galay maka inantana ka ixtiraamay iga weynay magaraansa walaashee jaarka ila jaar markaa say tiri waa beenteeda iyadaa soo samaysee aniguo keeg iyo sharaabka shaahan soo sameeyey markaasaa cuntadiibu haddana waxaa sii gashay interaction weyn sheekadii uu nooga sheekeynay uu kala barjajaray wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan ogaado ina ayaa tahay markaasaa ku ka waaweyna dibi dhal oo inaadan cv u adiga qaasa maxaad iga weydiinaysaa ana hablo yara isqaaligarin jira baan haa magaransa de isku sheegino hoostana aan ka doona hoostana iska qaaligarane ma waxaan ku yihi walaal waxaan deganay lacadda haddaan ku sheego de isma qarisa hargeysen xuseen cumarkujoog baan hay suguri oo kaale hooyada amna isma quli maan ahayn ani habeerta hooyada iyo hooyada waa ilmaha dheer oo habrood agbaanu nahayba markaasaa kuna haa markaasu intaasna meel baan ku qortay sheekadi waan diisi wadayaa markaasaan hoostaana sheekadiis cilmi bodheri buu noo dhameeyey alwaa cilmi bodheri buu noo dhameeyey ilma iga tim markaasaan isku ooyey inayoo sheekada xiisaynaysaana sheekadii idinka sheekeynaya maxaa ka mid ahayd ma sheekadii cilmi bodheri buu cilmi bodheri siduu ku jeclaaday hodan ilaa dhammaadkeedu nooga sheekeeyey cabdiqani haye habeenkii hore barhbu iga sheekeye habeenkiina barhbu nooga sheekeeyey haye nacam qisadana anigu ninkan u dhintay gabadhan baaban u ooyayaaba siduu nin nool gabadh islaameed ugu dhinta anigana experience ma lahayn ina yarbamarka adiga cabdiqani ahaansheekadood meesha u timi xiisaheedii lakiin adiga cabdiqani ahaan marka adiga wax dareyna kuma gelino madare anigu si gaaray doonaya qoraaladan afurin buu ku yidhi waxaana ku jirtaa qoraal aanan akhrii karin oo iga weyn aanan afurin qoraaradana waa tii dawooyinka meel uu kasoo qaaday ma garanayeen oo buniya oo laakiin qoraan saas u buniya oo afka saa ugu riday haya waa kuri sheekada marka dhammaatayba anigana yaa haya ilmo hilililiq hililiq hililiq oohin oohin markaasaan ooyey alwalaali cabdiqani o sheekadan ma dhaba oo imika berbero malaha sheekadaas ku dhacday haa inantiibaa marka dambe tiri walaal waxaan rabaa inaan sii seexde inamadii makse walmadala yari soo jeedaan ilaa caawo afarta
sakur walaal inaan rashiida walaalo walaalkay naga weyn ayaa habeenkii soo kormeere waynta sunoo yimaadane cabdiqaniyo meel xafadi tagti markaasaan maqlay sanqad deerka xagga dambe qof ka soo dhacay sekada ugu dambeysa dhakhtarkana deerkii markaa maqla kui cabdiqani waa lin haya gurigii qolkii baan soo geliyay cabdiqani inanka kale u cararay cabdiqani markaa qolkii soo geliyay beerkan dhulka ugu dhaa waxa kui aams walaalkay wallahi waana walaalkay waa rashiid caawina dhegaysan doonaa rashiid xuseen curadkaygii abaakii digdig isaguna xaafadii baa laga xiro u baqanaya bley la seexooda anigana de berigaa inan yaro nin usoo galay de maxaad u maleyn صح ana cabdiqani waan qaranaya cuntadii meesha kaga tegay rashiid kaga tegay rashiid halkan baan ka salaamayna rashiid waan ku salaanay hadda rashiid daawad kaltuna waad garanaysaa abaakii igu soo qaraacay markaasoo cabdiqani oo beerka iskuna furaajka sidii qof xabad ka dhumanayo kale beerka iskuna ana sariita hoosteeda galayna ina yarbana sariita hoosteeda walaalkay baan galay walaalkayna hurday ilaahay waa ku baray ceebteeda astur ilaah ceebteedaas cabdiqani oo sheekada cilmi boodharina mooye taana inay geysanaysa aw haddii la dilo waa adiga darada si laguma dilayo nama cabdiqani waan ahay namaano in hebel namaano aninkana lagu dilay waa in hebelkaaga mooye war daaqadu taaga markaasaa daaqadu igu qaraaca hodan fur markuu igu daalo iska tegay rashiid markii dambe waanaan ogeyn rashiid markuu tegay ayaa cabdiqani iskuulka bilaabayo saacaddii iskuulkaa soo gaadhay lixdii barkii ayaa soo gaadhay secretarygu tegay xaafadda hindiyaleyna waa marka dhakhtarka laga baxo ka hindiyaleyna u dhimay halkii buu cabdiqaniitu daaqada ka dhacay xagga dambe ayuu tegay cabdiqani markaa uu ka baxay maalintii dambe dhakhtarka noo soo dhiibay inankeyga inaan dhakhtarka ka saarayno oo aabba uu rabo inuu dabadegeeyo aabbaa yidhi dhakhtarkii ma tegaysaa baritoole oo maxamed ciid waa laga soo saaraya alla cabdiqani dib uma arkaysa oo inankiisaad ku heli kartaa oo hindiyaley maan garanaya ina yaroo ciyaalkood ku dhisanaa xaafaddii anigoo subax walaa lixdii subaxma dibadda rusheeyo xaadaya oo cabdiqanina ka fikiraya wuxuu noqday saaxiib lilaahi nacam qof aad weeshanayso ayaa walaal aan ku weli markaa adiga still weli warqabadbahashiina maad furin wax dareen la yiraahdana weli furin maqsinkaygi kabarkan geliyeyba kabarka waxaan ka sugaya cabdiqani war inuu yidhaahdo fur haye ilaah inay igu qarxi doontaana ma ogiye waxaan isleeyahay cabdiqani sug cabdiqani magacaygibuu qortay markii weydiinaynaaya tawii sii qortay isagaana soo helay guriga anoo dabadii rusheenaya adaan dabadii rusheenayo xaadaya ayaa ilaahayo alow sahal amuuraha alla ilaah waa ku bari waa salaad horay alla ilaah cibaadadiiga maqa ilaah cabdiqani indhahay kasoo saar buu koonaha kasoo baxay koonuu kasoo baxay koonuhu kasoo baxay baa kuri cabdiqani maxaa halka ku keenay wanta su-aal buu ku dilaa waxbaa kugu dhici karaa maxaa ku keenay walaal markaasuu yidhi hodan idhegayso arrinkii kasii xun baa ii timi adigii aniguna hadal maana yeelan waxaa laygu yihi bakistan baa lagu dirayaa cabdiqani reerkoogu danyar bay ahayeen aabiyii guriga shaqaale kasoo horjeeday hindiyaleynta ayuu ka shaqeyn jiray nacam bakistan baa loo diray inuu dhakhtar noqdo thank you aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii nimka noo soo diray giftigii hadiyadda anigii hodanba waxaan rajaynayaa inaad jacaylka qadarisaan oo qisadan jacaylka ay hodan idin ka sheekeynayso oo ku dambaynaysa weliba qayro iyo ku dambaynaysa mataqaanaaye weliba hodan dee afkeeda kama turjumaya iyada baa inoo fadhida iyada idiin sheegi doonta insha allah marka nala caweeya oonad leenahay shaashada noo gargaraaca nonsi sheergarayo nonsi gudbiya aad iyo aad iyo aad waxa dhacday cabdiqani baan kuyihi cabdiqani walaal maxaan sameynaa iminka sakur waa ina sawir soo galaa siaad sawiradeed u qaadato suguyidhi habeen dambe soo gal markaa rabadaana weeyaana la soco waa rabadaantan ku jirna rabadaan oo kale hergeysa markaa habeenkii rabadaanta hergeysa horti na soo jeedi jiray haye ma kuri arar aabba intaanu soo bixin dabadi maiska xari cabdiqani u carar markaasu sekadii koona kolbaysa khaasa hodan war ilaahaaga ma taqaan war carar war carayaa lagu arkin su kolba koonaa si istega hodan waad qurux badanta walaal noloshaada mustaqbalka ninkaagiba noqona nina war walaal walaalana meen xishooni ninkuaakuwe war dad walaalana orta carab arrinka adii sheegta ur carab habeenkii baan sawirkii dharkii ciidda laygu talagalay surwaal yaro baagiya iyo garan yaro ayaan aabaytan luxooxdii beerkii ugu geeyey farmasigiisi cumarka joog anugu geeyey ayaan sawirlii aboolihi meshii marka laga soo dhaadhaco biyo dhacay hoose selmoog waxaa ku yaalay berigaa dadkii hargeysadoodaa garanaya selmooga sawirlaa ku yaalay aboole la odhan jiray sawirkii baan kasoo galay waa xasuustaa muraayad yaro cas shari garan yaro yalaba surwaal baagiyo cas on sis laleeyahay dasuwaak baan kusoo galay
صدح يصور يا إذا نخصينا نكي ويسو مركو يسوس في يسوسي تكان تهبلو إنا دول بعان تاو فرمسي يا بجارين وحكور ولا ساعد ويقل لعدي يسيدوي ولا يسيدوي حافظ إلى عدن تيجي بكا إنا كوحان كان يكتو ولا كيو كلمك إنا كيبا بكا يسيدوي يحس بكا مكي سو قرسي وحكور وان عرار كريه حدو ولا كي عبد الرحمن وإمكي قريس كي دلت شوكا كرتوني أيا سوق نحمر كسو قرولة فولة سو دوي قرو قوشو وحان الحاسوس تايبين كوحي هذا صدح لا صبر وهي على حبه وكل ما مات أي عبد القني لما صير كرا صبح كرا خباين صير لحظة صبح نمو أي هبيك يينا سأل كيف أقول هبيك مشي بيه وصاير على السير أي صدح دي هبقولي كي وصو قلي فيتكي وانا ميت عبد الرحمن مقولي خاصة نوقف فتحي لا روح وصدح يصور هاي بحال وراني مكان انا بحال مدة مكان هير اني وقش كستال القار صدح كان انا طير توب كير حنانا ولله أي يطبقوا حشرة صدح يصور بو اركي صور وان كان صحيح قال صور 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 ما هو قال لي صح من ابو صنع عبد الخليل شلون كان كنا عايد خبر كنت قليل لو حبه ان عبد الخليل لو حب السي لو بد الصبح يبي انا دبت يسوي حالي ودقي الشري وهي سويسو وصورتها ها عيد عيد صوغ شيء عيد صوغ بستي ده ها يعني دي قلت عبد كلام الخليل بقى مبارك سامو بقى حيال مالي بقى هايستا مالي كلي انا هايستا اسمع اي كينو شخصا لكم اقنعني يا باكستان شام عرب مركب ابوك قد نحكي لي سمي هذا مسوى ها قد ورقد ما قري وقد ما قري وقال لي اي مصر يرى لنا عدل ما كنت فيه ونحكي لي وحكور القار مرحبا عالي كنت جدا دبي مركز سان ساو كنت دبي مركز سان كوري عبد القني هفور الى تدكوري كنت كيسو مركز سان انا طب كشيد وحلها مركز سان حلها طلع تشعيك محلق نابا طلع محويه طلع سدو ايجا في المدينة دي قمة كما قلت أنا أصلا شك صدق كنا مرحب حدين إياه وشاي ساري أي عبد القن كوني سوي استاقي سكت كوني سوير هذا ناي تعال بوح قروح بضان كونو تاقي مكا سكت كوني إدنا ما سوتي يدو وشاتي سوحنو والو ودو ورده مكا ساكوري الله عبد القن والله موح قروح بضان با سوكار كاكا كوك الشهر قولين كو شوية والله وان حسوس تل كنتوني كوك الشهر كو شوية كي كارسي حسين مربع سوكا عيد مكا سوكا بكا عبي سوالد واكم انتي نوكا باكستان شنطة السنو انا شنطة السنو نسيت شنطة انا مركا انت انجاري شنطة السنو طلع يمسا نقوم الى هاي بقوقي هدو عارف لا اسكو كان قروه اسألك انتو انا اور ارو وحن كوري دخلت اي سيدي عن البرو ينص الشقاية وكل انا هكنا على الشقاية كسي نقنا يا اي مركا سيقول هذا تصنو كما اركي كونو كلب النقضة اه بس شعر قلبي مسا بغالي النقضة وهذا اي قد حيقول كذا سوق عنده يقول كذا تذكر احترام بالله كنتونه هكذا سوق يقول كذا يقول هذا بليس وكبر أبابك هكبحين السلالي قريقين تشوف مال هكبحين هو يهدد تتكي صصبح أطلق معانا أطلق صوصنا حافظه هو إدكلا الصحاب تدي هدية لأن الشعب مقاحدنا هلا هدمن وعدوا قيقوا حلقية وعدت بضنبا كتشعل وقروح بضنبا مكاسا كل ولا كوا مانا كما بحفظ منافية هاي يا ما اقول عبد الخمسة هو تجي هاي وان ما كان شاهي الحوض السبعيني او هنت هي اللي لقضى قد عيسى هي اللي لقضى قد عيسى مير او يا امك هاي او هين او هين انا عندي عصادين بان انت يون فوق كي كشدي اون لبستي هافير بلوك يو ها مكا يون فوق كي بيدعي وصلو بتجي شارع رعد شو شدي رعد يو كوي رمضان شربات علي شدد مدو اي ها ريلا حس بقسي عربي تعايلو صحيح ما دلنا نقوم تعايلو ما حد يعرف تصدق تاعي كل بقدير بقولي كل بقدر يرب نستاجي كل عبد القني مي صنقط قال لا وكبر يا عبد القني لا لي سيدا الله يا بين عيق وسكر تمر كده دم بقى حبيك يدن وسوتشي تشرح أنا يا مكة لفرج كاير والله يا مكة أنا إن شقيل بروح كوكا لي أنت يا رايدة متقنع عركتي دي يا رايدة أنت يا رايدة إن وكويري نعم كهليد بعلي قاعد كهليد كهليد نعم سيدا عبد يبت القني ما نقوم أنت ساعدك كوكا ها كوكا فلان إن شقيل بكوكا وهل فلان هاي بويا ها وهل نعم إلهي لو حيقول بيري احترام ها عاد وين أنا هاي أي احترام أنا هاي نعم نعم قف إساقي نوي توسين يعني ويقوي يو وكان هبين يمالوح ورقدي سقر جل هذا وديار طاي أنا أكون دوري إلى لنا مستقبل كي يبقى نقنصة فارح عمر بودة بي مكا يسوقنا باكستان بتاني دي أنا دليمو أقلي الفوت كنا تقو إلي إرقورجي دي تشوكتان هاي أو صح مقرانا سليمو صح أقلي مكا سين واسكو مع السلام يعني قريقة أنا دبت حالي سيدي بكل بس وفاء اسكول كي مكان تجي واني اكون حسي حداي واي هبيكي افرت العيال اللي كي اتشري هو يدوبي بيكون مقنيت بعد مش تربيه هبيك ان العيال كان عانسين شري الصبح انا عبد القنوص وقال افرت الصبح اسكول صح كان كل حسي حداي معانا كي معمولي ابويا يروح يرينات اسكول كان كل حسي حتى هدي هبين لو بايبس ساعتين اسكول كان تعليتي لو في انا لسا محاكو دعي وحماكو دعي أبو في المكان قال لك تبعك الصادق تو اليوم معلن مركا وسكري أبنكي أفكر وحكو سوشي داميا صور حكو سوشي أفر داميا عيالك كوري ها
ha ayeyda 7 jir ee guriga joogtay oo isha waxba ka arkay waxna ka maqlayno. Marka ana ciyaalka caanaha siin jiray oo deenayada waxana ku soo kortay ciyaalka walaalada soo korisko, صح taasna اي way dheere way اي isoo jeedka. marka iskuulkii waxa isku wadi waayay noloshii, waa la iga saaray been cayga hoose. صح aabna wuxuu yiri habeenkii baa macalin ku imana ku dhigaya aglasna geli ka dambe tag aglasna ya garanaya gesadi wala waa iskuul private oo ingiriis iyo xisaabta lagu dhigo. ها صح oo nacam aglas waxa dadkii hargeysada walaa yaqaane. marka walaal ahaan kuusoo gebagabeeye waxa dhacday sidii waa ki dagaalka dhacay marka aydisamanka aydaayrki dagaalka waa ka dhacay اي dagaalkii sokeeyey ee soomaaliya soomaalina waa ka dhacay waanagi sidii usoo qaxnay kaba wax intaan dagaalka dhiba waxa bacadlii kasoo iibsaday gubtaymka aan ku xasuustaa kaba diskoya oo cirib leh oo shan sano maqnaanay soo maa shan sano shan lambar iga weyn oo اي intaa markan geliya inta dheeriga dheertahay ayaa soo diyaarsan airport cabdiqani ugu hortago 5 sano ka bacdi marka oo ilaa saddex kaana sano ka bacdi ilaa waad koraysa cagtiina way dhaanaysa waxaad ugu sii diyaar garowday qalabkaaga ku soo dhaweyn lahayd ayaad sii diyaarsatay hay aba lacagta wuxuu siin jiray nus saacaha isku soo ruuxu horjeeday hablaha asxaabtaada film ku daawada TV-ga filmada hindiga lacagtii wuu ururin jiray marka biirka ay inta kasoo cadhayna waa kacda waa ururin jiray lacagta marka waxaan usiibiyay suuqa bacadlahaas xasuus bay uleeyay intaan tegay waxaan usiibiyay inaad maa kuri bacadla oon garanay dubanu dheer cabdiqani isku dherer hayeen walaa la ku baray shaar masku qiyaas qurux badan oo madi doori معناها انك waxaa rabaa قبتي هديه يا كله هدنا وين وين waa bacadlii gubtay imika ha قبتي مكا او برجا مي تشري شيكو وحو جير واي بعضي بريق وحو جيرو سريبات يو وحا جرتي سريبات هي لبلا اي قدرتا اي حق بعض لها ودرك لقى يفسدو سيدا الله السعودي بان الله السعودي ها انا وحن موضي قلتونا انك ما انت كاوي دقالة دي كدن بيسين لسميني هاي ها ولا القرحي ماي بعضي ارقسال وحو جير بريق لكن مقعينا كلا امكا لو لبحي مقعان امكا الشيك امكا لو لبحي لكن اخو اوكي ارقسادي وهروح النقل بعض لها هوسي هاي السريبات يو حسن هاي مكان بقى هي اللي ما كان سايب ايه قدراتي بعدنا كل حدي كبير ديسكو جا وان سايب سدي وحن سايب حديد شعر يا قراء عدد انا سايب يا معموس يا امامات انا سايب اعتقد انا هديت وقلت لك ايه مركو شان سنه بل عرور نبات كاي وحي كل شيء قصه شان سنه كبعد بقول ها امام الله كلا الدمبيه ايمان ايه بل محل يقول سايب مركا نعم وان سايب كلا نعم سايب كبير kabi aan dhigay un baa meshii kabarka ku rasay qoraaradii aan saasan u eegay ها kala qoraarada goor ma furi wixii wiil ma aha furi hadaan هاي baafo ma aha furi marka soo noqdaad furi doonto ها qoraarada lagu leeyahay furi bal ka waran هاي هاي sidii baan dagaalkii baa dhacay dagaalkii oo dhacay anigu la cadan deganahay oo xabadii dhacaya oo wixii dhacaya oo wixii looga arkay iska dhacaya ayaan kabi diskogo kaliya kasoo qaatay guriga hadda waa la orday xabadaa dhacaya markaasa kabi gashane dux dux intaan iga dambeeya kabi ma gashane way tolaay alla cabdiqani ma arki doona alla way tolaay maxay dagaalkina nagu safay bal qorshaanu lahayn dagaalka mii waalayi qorshaanu lahayn waxba ha gubta guriga hadduu dooni kabi baan xirana ummaddu way cararaysaa way ordaysaa ilaa anayan ku socona geed deblan ku socona dadku xirinaa soo cararay kurdad ba xiranay markaasaa kuli way hargeysay way cabdiqaniyow cabdiqani sooki airbootka ka yimid maxay dagaalka nagala soo dooday maimika ma waaliyin dadkan ma dagaal dagaal oo dhaba umkabasasi ku soconaysa dukayn dagaal baa laleeyay anayaa la gelaya lixdan faamili baastaba socona sidii baan ku qaxnay hargeys ku anaya ku tagnay waan ka dulbooday inta anayaan joognay anayaan galnay dad diyaaradda nagu rushanaysa haddana waan kasoo baxnay xarshin baan nimid xarshin marka nimid ayaan xarshin anagu joogna oo 2+3 bilood joogna ayaan habeenkii luxuxba dubi jiray waa taajiriin baad ahayd oo magac baa lahayd ma jirta kartuna markaad soo qaxdo waxa weeye waa iska ku qabso wallaahi markaasa luxuxda 4 xabbaan dubi jiray ani himi jeesan lacag ugu ururiyo hooyana hargeysay tagto aabay doonis aabay doonisoo nacam halkaa isagana lagu xidhay ciyaalkii bay iga tagtay islaamo habeera baa naga tagtay laxooxdii maqaaxiyo aan iga iibsadaa nacam intaas mashquulinayo wax samaynayo lacag la-aaniga mahay waxaan rabaa inaanan fikirin oon wax soo saar sameeyo صح marka inan baa maalin maalmaha kamida kadinka soo istaagtay inanka shaantiya waxay gu tuwaa inanta xodan xuseen cumarka joog baan doonaya sagoo hoda dad way badan yihiin mala mid kalead kusoo qaldatay aniga ina xuseen cumarka joog walaa idhahda mala hodan kalaad doonaysa ay markaasay gu tiri ina xuseen masa cumarka joogkaas haddaba iga soo qaada waa aniga ay markaasaa kuun waa aniga lakiin doonaysa walaal cabdiqani ina la idhahdo ayaa jibuuti yimid oo pakistan kasoo cararay wuxuu yihi waxaan arkay dagaalkii TV-ga inad yar oo timo dheer oo dhimatay marka ina hodan tahay baan moodaya iisoo eg
tareenkan soo saarnaa calajognalojka tareenka Jabuuti ilaa dir dhaba imanay baa soo saarnaa ilaa halkaa adan ku soo maray macaaniga dad bay kufsan gaaray adiga daraada u socday cabdiqali Jabuuti bu joogaa waxaa rabaa inaad hodan degdeg ay ku timaado markaasaanta saair man iska hadlo ina nigir ina yaro caruurta walaaladeed haysa oo mas-uula oo hooyadeed ka mas-uul tahay walaal ilaa jidka ma garanaysa inay martabeen meel un marteen cabdiqani u joogi doona hadduu ka joogo omxoogay bakistan hey. inaad waxda ma garanayo warqadii igu soo dhiibtay baan akhrisanay warqadii igu soo dhiibay warqadii lacag igu soo dhiibay lacagta jidka ku soo marra Hey. lacagtii iyo sawirkiisii ayuu isoo dhiibay isagoo dharkii dhakhtarka xidhan bakistan oo waxaan iyo isagoo diyaarad ku soo socday warqadu qori diyaaradda dhexdeed ku qoray markaasaan habeenkii markaan ciyaalka seexiyaan ardaaga fadhista ardaaga buul yar baan markaa xashi ka samaysanay halkana kayg baan kusoo xidhanay halkaasaan wuxuu xidhiir ku samayn jiray isla sheekaysan jiray xidigaha tirin jiray markaa habeenkii tasaligeed dhigto ayaan xaaba yar shidaabaan cabdiqani warqadiisa akhrisan jiray allow cabdiqaniyo walaalo walaal xidigahaasi ma laga yaabo inay nala shaqeynayaan ina yar baan ahay cabdiqaniyo walaal kuma iman karayo reerkaygii baan la joogaa dagaal iyo dhibaata nagu soo dhacday aabbahay ma garanayn inuu dhimanayo inuu nool yahay hooyo aabbay doontay warqaddii inta waan qoraya aabbay doontay marka walaal inantii warqaddeedii waan helay marka warqaddan aan qoraya ku qoranta waxaan ku hadlay marka cabdiqaniyo walaal waad ku mahadsantay inaad Jabuuti timi in anugu maan dhiman waan noolahay boqol hablooda timo dheer baa jira sheekada dhammaadkeedi waa maqlaysaan iyo gabagabadeedu waa waa gaari maqli doontaan ka doontaan iyo rasul degenina soomaali fadhiista shaahina soo qaata shaashadana noo garaaha haytayn markaasi wadana hooyo ka soo sheekadii noqotay nolosheeda ku dhacday cajiibka ahayd ee jacaylka ka sheekaynaysaa hooya ka soo noqotay xamar bay tagtay masha hooyo way iska soo daweysayo waxa ku dhacay dhiiga ka yaraada xamar bay isku soo daweysay abano saarat way soo noqotay صح xashin bay noogu timid mary dir dhaba tegina bay tiri alla raxmadi fura makaasaan dir dhaba oo kali Jabuuti u dhowday helay makaasaan buulkii furfuray makaasaan salaamii xafladaan dhukaday salool baan daadiyey intaa dadkii ma arkayaan haddaba sheekaba sheekay keentahay kaltuune odaygaagii horad kala tagteen ayaa inaan ay madeer yihiin ayaa xarshin oog xarshin joogay oo ay jeclaaday anigana anigu laakiin maan jeclayn wayna ka filmada hindiga isla daawan jiray xashiyo waxa jirta meel yar filmada hindiga lagu daawado maxamuud marka su maxamuud ba marka dir dhaba igu yimi dir dhaba ka tagnay ayuu agaafi ku soo qaracay digudu hodanay inaad ki almaadeerkana uu ku dhimanayo warqadaana ku wada maxamuud waad weydiin doontaa markaasaan kuri walaal anugu taydi kale ay haysateen marka maad aragtaa laba nin oo ilmaadeera maad ishiis ku haye marka maxamuud warqadaanu kii dhiibay ayaa igu dambeysay maxamuud meel uu galay kale ma arkin waa salaamay marka marka iswiila ma ku arki doonaa laakiin se taariikhda jacaylka qeyb ka soo galay isagoo inaan ka kala imaadeerka yihiin xarshin igu jeclaadee filmada hindiga aan sali daawan jiray mashquuda uu qasayay jacaylka hore qasayay wuxuu doonayay inuu jacaylka hore xukumu ogey maxamed inaan kana waxaan tegi jiray xarshin meel filmada hindiga lagu daawado habeenkii makala caajisa lagu daawan jiray halkaasaa inaan kaa iska badanay walaaltinimaa isku badan laakiin isagu jacayl bii qaaday inaan ogeyn aanu marka ana hodanban oo halkii meel bay xajay gu nabatay meelaha free kaltun iyo free hodan kusoo marka lakin waan ixtiraamaysmasalaam maxamuud seer aad baan ku salaamaya warqadii waan ka qaaday dir dhaba wa igu yimid warqadii maka qaaday halkii baan joogay hooyo waxay ku yidha walaalii hooyona waxay ku noqotay haddana aabba hargeysa walaaliina caruurti bay kaxeena Jabuuti bay tageen meel cidlaa laygaga tegay islaam waxa laygaga tegay lagadi waa ciise maseedo malaha xabxabashun garanayso aan garanay af soomaaliba saddex bilood baan jooga halkaanu kurtad xidhan reerkii baray cunto baray waxa baray wax kasta baray habeen kasta reerkii baan jooga islaantii nimnihii islaanta guri aanan garanayn dad aanan garanayn balageeta waxa laygu yidhi askarta militariga soomaaliya ayaa hablaa yar kufsataa waay fiisa lagu sameeya amba qof sharcila ku kaxeeya amba hooyadaa ku kaxaysa walaalaha kuma kaxayn karaan saasaa lagaga tega dir dhaba marka dir dhaban joogay saddex bilood waan ka baxnay habee habee ma kamid hooya soo noqotay oo iga tumi guriga dir dhaba ina mari Jabuuti waan tegay nabata hooya makaan arkeen ooyey hooya maatay cajalad hooyey soo dabtay soo bacanaysay waan ooyey wallaahi marka ooyey aan kuri hooya maxaad iga raagtay saddex bilood baan kuri dad kale xidhnaa reerka wuu inimadooda jooga way kubsan gaadheen wuu ii yeeri jiray habee kasta ina yaro baqanaysana naw qadar kasta wuu dhacay ina mari baasabor maka xamar ka soo samaysay soomaaliya igu kaxaysay waa etoobiya joognaa
hablaha yar waa lala hadhay, 8 jir 9 jir waa lala hadhay, oo tareenka ka dhisa ajiya lala hadhay, lala hadhay. Markaasaasan dadka ugu duwanaa Jabuuti galnay habeenkii sii soconay, bal cabdiqani hadaba yaa u sheegay inaan xalay sidaadan u galay Jabuuti. Jabuuti markii iigu horreysay aniga ahayd kaltuune, sidaadan u galnay xalay waan seexday habeenkii, kulayl taa meesha kulaylaa. Jabuuti cabdiqaniwu joogaa hodanay adigu baadi doon mooyaane, iyo u sheegay mooyaane telefoniga muhay ana xukamahay inuu soo wariyaad mudda uu i subaxi 7 subaxnimo halkaas ka soo galay. anigoo daaradi fadhiyo cadaynayo soo meeday, markaasoo timahayga duduubanaya oo galfeedha feedhanaya, ubu cabdiqanaanka kasoo galo hooyo. markaa hooyana way joogtay, markaa hooyo waxba istaana habrudaagnahay. Allah waa cabdiqani, sida filmada hindiga maragta ayaan iskugu soo cararnay. Orod orod inaan dhacayo inaan kufay, 2 jeer baan kufay. Cabdiqani walaalo maan dhiman hodan, waad nooshahay hodan, waan ka qaamaagi hodan, itus timahaagi wallahi waad dhimatay hodan, adiga ma tiidin kasoo gal wala anigama ornaga amus islaan hadba aad erkay dhalay oo daaradda fadhida CDCV-ga qoreysa, ana islaanta waan iloobay. Markaasaa tiri mucujiso balinta leegta leedahay ninkanba ninka islaameed ku boodiseen ee habrudaag baa naba kuli adna maxay meesha ku fadhiisiya ma taqaanida badahayga gelba warqada dhulka igu tuuray qaada way guri dhegta igu sheega warqada dhulka ku tuuray waa berigii hore haddaad inaan kukula warqada ho waa la fahmay inaad isla socotaa siyaabadii berigii hore igu sheegaya warqadii baan qaaday suuligan galay oon ku saarsay caawa warqadii dhulka kugu tuurayna ku dareensiiyo warqada dhulka igu tuuray waxa way caawa gaariga igu taagay deerka xagga dambe kaala balan baan ku dhigay. Markaa isaguna wuxuu qorsheeyey inay 4 oday oo reerahooga hooyana iga soo doonaan, isaguna aniga ii sheekeeyo dibadda igu sheekeeyo. Okay, sax. aniguna makaasaan ida hadda waanan inan han beesheegaana inan Jabuuti xaafadaan waanan ku dhaa hargeysa isku naqaanay oo saaxiibban hino hooyo 2 shig bacda anay Sweden ma tegee la socon kartone sax oo walaashiiba Sweden ka timido naqaxaynaysa haye. Markaa isna berigaa maalin bu haystaana imika 2 cishan haystaa talay igu caddaatay inantiibaa soo inantii jaarka kor walaa ku barayay Jabuutiga ma aqaanay soo Soomaaliga ma fahmaysaa ma waan fahmayna huna noo maxaa dhacay hunada ma fahm sakudna yaa islaama muslima sakud hay walaal haadi been ii sheego walaa ku barayay caawi inaan aadan iskugu fiicanay walaa ayaan ka dhoofiyay 2 cisha ka bacdi isnayna bugistaan bigayni waanad garanaysa anaga dhaqankayga ree hargeysa Jabuuti iskumid maahe waxa inaan waana ina tirada caw sirmooga isligan inaan labadeenuna adnaa tirada hargeysa isku naqaanay gol janaad jaar ahayn markaa caw isku kaa dambeysay aan sirmooga isla galo hooyaan saa ugu sheega ilaa hadda beenta iga saamax beriga markaasay ku tirahay markaasaas ku barta adii hooyo noo kale inta qadada sameeyay dala joogto joogtay qadadii tasmini ila joogtay aniti ruumna timaha ku xidhanaya timahaygii baan hagaajinaya hajaay waxaan kula toob dheer baan soo tashay toob dheer baan soo tashay qaama dheer baan xidhan jiray habeenkii. Markaasaa inantii la sheekaysa islaantina kale wallaahi waa cajiib sheekadu ka weyn islaantana kana i fadhida islaantana aad erkay dhalay hadda habeenkii markan cabdiqani saas ku qabanayna in arkaysa ayay waan kuuri ilaahay khayr ha ku siiye iska aamusaakaaga iska fadhi ana waqti ma haybaga xoogi magan islaanta walaashii sahra ala un xarsana tifaq fi dhimatina diyaar baa qanoota baasboradi wata wax leedi bas waana barafu ya ismiila waan baxayna anu iswiila ta waxa lay ka wabaxso talay ku cadaatay markaa qaltuunay inaan baxsado cabdiqani raaco iyo inaan xarshinteeda ku noqdo oo saamuseybiyo oon magaran saaniya cabdiqan nolosha saiska hoosta kasoo bilowno markaana labiy toban jir baan soo noqonaya dee dhowr sanan xarshin iyo dir dhabiya kusoo joogjoognayo waa soo weynaaday ode cabdiqano xalkaano bishanti soo yara noqday. Markaa guur waan yara geli karaa inkastoona markaa inan caadada ka timaada aanan ahaynde laakiin inan yaro fodley baan soo noqday. Markaa habeenkii aad waxaan wada waan qasay qasay reerkii waan baxsaday inantina wayna raacday hooyo soo dhaqso 9 wixii ka dambeeya ayman ay cabdiqani ba halkan igu sii gaadhig igu kaxeeyey hable xaafadoo dhan anagana taawanay inatan iyo inatan isjecel bal han eeg maka saan kuuri cabdiqani gaadhiga waan ka xasuusta si jirta maanu gaadhiga igu furay gaadhiga tigu furay hodan soo gala markaasoo saay soo gala faraawl yaru meelu kasoo gooyay ana garanay buy soqaa sigir hodane faraawlka walaalaki guddo markaa sigir hodane shadad dhano waxaan ku wada hadiyada
thank sadu you, qaadan lahayd naadi. thank you very much. Waa mahadsantihin dhammaantiin Ha, bahayahooda waad mahadsanti intaas. walaal, aad baad Ha, mahadsanti. Kaltuna aad u dadka laada, anu marka sheekani ma hadli karo. waa Aad baad kooga mahadsanti walaal, please, thank you walaal. Marka maya. waxa dhacday, Ha, Cabdiqani meesha badda agteeda waxa yaala jabuuti, qofkii garanaya jiray maqax, waxa jira restoraano badda, in badda inaa kantay restoraan ka soo fadhina ii sheekani hodan walaal. Xaaskaygi baad noqonaysaa 2 saacadood ka bacdi. Qurya, wasa xaaska ku noqone. Miyaad ogtay gurigii ciidan u diray? Waxaan u diray 4 odayo anaga ah, warar iskuul ah, warar ceen cashar oo $3,000 na qaaday. Marka wayga kasoo doonaya haye oo walaal, anaga hooyo waxaan ku sii ma waan gelaya imaad waan taqaan walaal, na haye 2 cishood haysataa, waqti ma haysto, ma waxaad doonaysaa bada isku rido? Ma bada haye isku rido kaadi, anagi waa dagaal kasoo seef garoona bada isku rido, ma waa la tibka bada isku rido. Anaga haye halkan Cabdiqani keenan walaal, Cabdiqani waxa ka weyn. انا لو بعيش كبعد وانا سويرة لايك احنا بالقوار شغلي هذا انا سويرة طال اسكتك انا باكستان بكون قناة بختار كما صور ميسانية لكن انا دي مهر صناعته يا وحاس كيك نقطه وهي دوناته اي دوني واحد كستان هدعا هاي وهي ما كل هدف هو قولي سنان وهل كيد هدي هاي كلمة تتي لاي ها وانقا عبار بسوسو شاكا سنة عسكري مثل عني الله قسم يفتح بري حياة يمس قسم بطي قولت بطي كنت تعال كاسي كوكسي درنا وانت كنت عيال كان صورت نحرفان يسول خصوصا ما فان هذا الخصوص بدي بدي كل علينا يسوي تعال الله يذكر عائي انجريسكا واحد شوقه مع عبد القني اسحابتي سويت شوقه ها انا هو كشي كان كلام عبد صح القني تاريخنا يظن المقلد ضنا ما كان قصدنا مرقى دمين ما كان حقه. قصدنا دمينه ايام اللي ذيك شكينا مرقى يا الله عبد ربنا القني بقى عبد قاشك دقيقة انت لا بحصدان تبتين تعال تعال كذا سوى اركان دقيقة غير كذا بحسن تري هاي ها مرقى والقضيه يسوقوا تلفون فرا بدن تلفون هذا كلا صح يمكن تسوي نطق تهي ويسوي كذي عبد القني حلوه نبنا هو انا كسنه بالواي هو ينا تب حواش ayaa waxaan aniga Cabdiqani isaga socona ayaa halkii iyadoo nimankii soo eryatay oo tilmaynta intay laba tib jirka baad geed u safarisateen aabeed ka maqan yihiin miya waalidtii xilligaad inantay soo doonaysa waa maxay miyadaa guurba gaadhay ana shuman ogeyn Cabdiqani marka hooyadii iyo hooyada inay wax inay is in cul yihiin oo meel ka culaysan yihiin هاي هاي maan ogeyn marka dhuntay baan ogaan doona Cabdiqani ha هاي adu waa iska aamusan Cabdiqani iska carab maalintii aragisay ugu dambeysa Cabdiqani aan abaabku iswadooyay telefoonadii waxaan gadi barkimadii firaashkeena ku jifay baan geliyey waagu muku baryana diyaaradii iswiina baan loo kaxeynay gaadhigii aan fadhiyey baan xagga dambe eega gaar baaba layga qabtay abaabadii baa la soo xidhay inaan baxsadaa la diidayo nacab muxamed ka tago هاي abaabadii gaar baa layga galay abaanka intan geliyey macawali ilaalinay walaashii way bay qabatay hooyo haddana walaashii joogin alaawl xaristeen dawan dhiman lahaa maalintaas marka adigu gaadhigii raacna gaadhigii baan xagga dambe saa u sii eega balintaas waa cabdiqan meelaha ku soo cararay eega عبد القادر حكوا سعراري مسك أمسي واحد دعدي ولا علو مش موجود ذنب سويرة بيسي ما نسوق قلني سويرة إيربود كيو حي هاي زتها ما بحصتها إيربود كده بحصتها هذا ني العقتي هو القديم الفراش كيو بات كوستمي وحما هاي ستي تلفون ما هاي ستي حاد هو يني كارك شقيسن هو يني كريجت بسويرة تيجي سيا عاوني حق قمني عروتنا هذا سوكري صح اسكرع هو يبان قام وكجاه عبد القني واكي يقول يسوي ناس كتب كعبد القني يهويو لابد يبقى واكو مهيب كرا سوي رضي ما هاي صار قال لي كوم نهيك ما مكسو دقني كوم نهيك مكسو دقني الصور ايان مالمو عاسمة استحاد منك ولا شيء دقنت انترفيو من هونستي هل كي من شوم عيال كيغن ابو ضع دوينا كيغن ولد ابي عبد الرحمن ها يسوغنا قدر بو كفو قحي او مو اسك ديبي هوتيل بان اسك هوتيل كان اسك ديبي نو اسك ديبي مكا استقدر بو كيبان اهل كي ساكين مكا هاي هوتيل كان كودة جرنا هوتيل ماشا وحد عادي عن عبد الرحمن ويراد قال انت تقول يا سميه الله ان يرى كل ريال قسم ما بتشكتي صح ما هو تاكل انا ما هو ما بس هاي انا وناد ما كنت مقدم ملك ما دو هو اسوير ثاني ما عدا ما هاي اركو ان نقطه قطع ادو هذه الشركه كنتوا ودي سو قابني هوتيل كي كبحني ملك البوده لا ما كان انت كان كي انت كان كي انت كان كي ما كان تقني ayaa kaamkii dharkii anigoo meedhayo reerkii dee siduu hayo walaaladii korinayo oo reerkii u shaqeynayo aabana naga maqan ayaa aabba uu iman doonaa 2 bilood ka bacdi ayaa ninkani waa kusoo geed fadhiisanaya هاي ninkan maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ayaa أتفهم صح inankayga cunada abihii هاي waa kusoo geed isaguna waa nin alaba waa kusoo geed fadhiisanaya أو kasab kuuri فايتة إساقة أو عربة
carab ah samada ah wuxuu ahaa usaydu waa reer dibna qoliba Cabdiqani wuxuu ahaa cabdiqani habari Garcaas wuxuu isku waa Abriil. reer sigula reer cagaasha ha Hay ha hay marka labada nin isma garanaya kana hoteelku iga jeclaa cunto udgoongeyga iyo gaarnimadeeda waxaan u cadulay gabadha mustaqbalka dhiga ee hay farida ana waxa ay cad reerkiina ilaaliya caruurtiina cabdiqanina sub iska ruxna iska baro markii ilaa isku keen calaf wanga calafkuna wuu jiraa isagoo ogid kartoonay walaal waaran waaran kaamkii anagoo joognaba maalin maalmaha ka mid a markaan dharka meerayo ayaan saa u huruufay cadhufta u tufaa saa kun maadiga waan shiidaa ninka wax walba ku sameeyey imanku ina maqlay maalmu degaya cabdiraxmaan oo tiktok anagu jiraa wayna maqlay waan shiidaa saa kun cabdiraxmaan maalinta baan iska aamusay waxay guro ku gursa waan iska aamusay waska ninka waa la yaabay hooyaa tiri waa lagu soo geed fadhiistay Hey. waa lagu soo geed fadhiistay Sa? ha waa lagu soo geed fadhiistay bay igu tiri hodanay markaa waa inaad ogaataa nin baa kusoo doonay waa inaad markaa habaar anbaan doortaa Hadana iyo kaas ayaan dhex kale ilka case wuxuu ahaa Soomaa Dumashiga ilkacase kumaleega degan heesa soomaa ha de waa cabdiraxmaan walaalkii guriday booskooga waya Cabdiraxmaan ha walaalkii saax waan gartay waxa la yidhi cabdisamed ilkacase la yidhaa Cabdisamed ilkacase ha waan gartay marka Cabdiraxmaan odaygaaga hore caruurtaada Cabdiraxmaan dhalayna waa qoradkayga hadii weyaan ha sax ku socod hay soo markaas kaamkii ka soo doonay marka cabdisamed imiku soo galay Sweden laakiin cabdiraxmaan baa ku soo horeeyay hay wax reerkoo hay thank you hooyo marka cabdiraxmaan calaf facebook ay diray inuu wanaagsan ku ahaa waalay soo doonay maalmu ka dhacay meherkayga gurigii walaalo meherkay ka dhacay meher weyn baa dhacay oo isaaqu dhan iskugu yimaadeen oo dee si sharaf loo isoo doonay anigana marka sale hodana waa ugu mahadsanay hooyo maxaad hooyo caruurta kula qoray hooyo way ka diiday meeshan iskuula baa la idhahdaa hodanay guurso wax kasta dhici doona ana waxaan ima yar hooyadeed maqasha marka waan iska guursay calafkana uu ka jiray cabdiraxmaan iskuursanay laba caruur isku dhalnay waan kala tagnay 92 waan ka turboodaya si sheekadii kale u gaarno 92 waan kala tagnay cabdiraxmaan 92 17 years baan ahaa markaan kala tagnay hooyo single ahaa laba caruur lahaa waxaan soo guuray iskuula ha laba caruur lahaa cabdiraxmaan maalmadii halkii aan kaga tegay buu degan yahay uu leela kana degan yahay si sharaf loonu kala tagnay si sharaf loonu isku guursanay ma sii gudagelay halka kabacdi waxaan tagnay waan waxa u guuray magaalada hooyo deganaa ee Smolak Sweden halkaasaan u guuray halkaan 3 sano deganaa iskuulka afgan ku yara dhigtay sideed iyo toban baa noqday waan soo yar weynaaday qof wax noqday ugu weynaatay markaa sharciyad wadanka baranaysa waxaan u guuray haddana magaalo kale 95-kii oo maalmo agteeda aan u soo guuray saa maartay neers barto aan afkaygana u barto han nolosheeda usoo dhiso waxaan ugu talagalay inaan inta heer wax ka baranayo inaan nin guursad cabdiqani waya nin kale inaan Jamal sax marka single baan ahay nin kastoo soo doonana telefoonkan ku xiri jiray wuu ku dhigi jiray 1995 hooyo waxay damacday inay sheekhii geyso oday sheekh Cabdi Rasuul aad dadku ila Amerika ka soo wici jireen oo dadka u faali jiro arki jiray oo aad sheekh wanaagsana way geyso waxay ku tiri waxay ku tiri inanta guurkii waa diiday sheekhow niman badan baa soo doonay oo aana de marka inantan maxay u diidsa guurkii imuu ka shasanay single ah waxaana dhalinyaran ah sheekh ma rumaysnayn kasa sheekh wuxuu inantan xagga ilaahay laga jeceliy waa dadka ilaahay jeceliy weya dhibaato badan bay soo martay dulmiga laga daayo dulmi badan waa lagu hayaa waana ina yaro ilaahay xaggiisa lagala shaqanaya arrimeeda la gelin calafkeedana ninka jeclaan doonto hadday kaltunay maanaa kaliya sheekh rasuul dhintay imika allah naxariistay ciddii garanaysaa garanaysa nin laway had magaaladaas ciniga jeclaan doonta fargal cas oo saf cas leh ayay doonaysaa inuu xidho haye fargalkii weli alaanka cidii xidhe ma jira kartoon weli ma hadal kalkaada weli fargalkii fargalkii cabdiqani baan doonayay inuu xidho cabdiqani wuu dhintay alxamdulilah deema calaf cabdiqani waan jacaylkiis wuxuu igu soo baxaya kolba marka sii weynaado wuxuu igu soo baxay cabdiqani qiimihiisi wuxuu ha signi kastan guursaday cabdiqani halka sige inankayga maxaa cabdiqani waanu bixiyey inankaygana bixiy tab jirka cabdiqani ugu magaca daray wallaahi kaltuunay maxaa waxaa ka booday inankayga curad markii la ii sheegay cabdiraxmaan iyo walaalkay cabdirasaaq ay dhakhtarka isku raaceen diiguga yaraadeen ku suuxay meesha guriga dhexdeeda ila aanan ogeyna uurka leeyahay waxaan kasoo dulbooday kelmadaan isku celinaya dhakhtarku wuxuu yidhi inantan yar uur bay leedahay 13 jir baa laygu siiyey cabdiraxmaan hadaba cabdiraxmaan
انا يربه مكا وحا لغو يري كان اور عبد الحق مخصصين خصصي 13 جير اي شن هي صدن بو عمرك كو غورسده عبد الحميد لا تاس انا قدر كشقيس جروا وني وين او قدر كشقيس ريكو غورو دسي وايو وني وين شقيس جرا والله بحال كاع قاعد انا كويس انا بس يربه ميت تشوغي ماني مير قبل ما حكى لوان 13 جير والله كان صدن كالتوني ها كبوت وح الف كوي يعني انا واسكير دير اي دتكو حسكم ود عصا هبلو ها بدنو كان كو جرو با جرا ريالكيغنا انا يراد كو غورسدي ان الحمد لله ما تينا كيك وصلنا هاي انا كيك سمعني الحمد لله لكن واحد عدي ولا لا ان اور كي وين مكي ليغو شغل له كيك نكح اور كيسي اور اي كيسي كام كاروس كو كدعي هدي دقم بان الكو اروسي وحي اندن مكا هبين كا لاي شيغن اور لي دختر كان لي جيو وا سوخو دي كاك رسول مكا سو كعي ودخ كير ان تير اور بلاد كينيا با نيكيدا ولالك عبد الرساق يا عبد الرساق سيقول له لي ما انت وقرا حس سمع يا عبد الرحمن اسالتك مكا سو كل قال عبد القنينه فالواب اللي قالوا لي قرصوا قول بعض اللي قالوا لي صوت القلع تقن ولا يبحثك قلتون عبد القني ولي قلب قلبي لابتك يا قد جنادي وانا تكسم برين ها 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 نعم ما كد واي ارق هنا دي المير تاي وا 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 تشي سمع ولا صح هاك حقوق في عبد القني وين نكل عبد القني يكون نكل كمان قناه مهم. سندي بان ولا على سينجل كي 95 كان كوسو نقطه 95 كوكو وين هذه اظن 96 اي عبد القني ان انا وي ما معانا ابي لو ما عاد لا ينهضوا والقد يجو سو دي بي صح والقد يجو سو دي بي نطي مكا ولا انا كا كاني مكا كو كاني ولا تنمو فوسي كويس عاد لا ينهض ابي لو نسبيت ان عبد القني يضل مكا المادر بها يضل يد بلوك بها مكا واضح عبد القني والقدر مسؤول والقد يجو كون هذو انت كلا بطبطي عبد القني نور يهي ولا لي اخر كبريا وهير وحق انا نخري كلمه وقد بضل ودنا يال ودنا يال كصوره هاست قلتوني هوس وحق كو سو دير وصاب كان على قسم كو سو دير هاست عبد القني سو قري هاي وحا هي هاس لبا هاسود وين هاس طبعا قادم مختار هناك مختار يا هبري يونس يا هذا قبل دبي شوكتا هذا فلان قراني قلتوني حاجه يقف يعني وقران سينط هذا هذا نين دوي ويد ها جنة ها دي ها وين ونمر القاضي إني ها ونمر فاس إني أنا نفهم يستاس بها ها يستاس اسم القاضي انا هو بني ابو الساسره يوسف قال يس كل على على يقول على انا يعني لا بلا يسوت انا قصو دي ايا كو قرن ودنا يا الادود نا واحد شني لا بعتو القضاء أي انا والقديم انت قاتي هو انت اخر وقص احد سنجل بان انا مكان أي والقضاء انا ويشني طلمات ما طبيعي اقول اني فلسطين يا مخول طلمات يسو دوالي وكان عبد القادر والله يصدره أي dagaal ba ku jira aad qana baaskoolad weyn oo qor weyn oo talaga tu qatule idinka arab rabaa inuu ku jajar أي قوس ده وقد waxa ku qar ha wixii maanta dad gisat maato أي dad gisat maato anigi adiga isle arab yahay baro isbay noqonsa ina qoriga baas kugu furo هاي wixii hodanay hataad 100 qiyaal la dhasho ima weyn aniga هاي hodantii dibadita صح انا والقضية اخر السنة اي انتي هو يومك او شيكتين عبد القن والقضية صدر انتي يعني هو يومك قد حشق اي صدر هاي الشيخ يوم كنا قضية ما انتي هو يجي صح اقول الشيخ او انا كاسات شراك اكونون محاد عو القضية قولي قولي يا لنا وان واي قف قاتل كرما يا قولي قولي صوك الله انا تاهم بلدك انا اقول اي صوك الشا او الا تشوكتا او الا ساحتين انت نوح يقول تري مانسا نعوه ولا شي يقول شي نسيم بس كدائم نعوه سكعن هاي والعفي لكن هو يقول ترتي أدوغ ميل كاستوغ سخنانتي وحا كو هاي قرا ورقدا هودن اي اد سببين تي سا كو سوو هو يلا برخنا دي سي جيرتي هو يدي هاي هو يدي مكا مي او غلاي نو عبد القني غورسد تي هاي انا سنجل انا او غلاي صح ادو على كل حال وحا دعدي انا كنا مكا 95 كينير اسبان نقضي ان هو يلا بعيالا استن هاي مقالو حد دغني تولو ودا سويرشا وان كنا في الصومالي اسلام دغني هاي halkii waa wax dhacday walaal aan iska fikiray iska fikiray goor biyo nin boon ka diiqadooda waa ka nacaa dhexdan xidhi dadku waxaan kaltuna baruurkooga xaliya ee hore u socda ee ka صح fikirin dhibaatad ku dhacay صح waxaan markaa neeraskii makiinakayga samane u bilaabay koobaadka iskuulka koobaad neeras soo noqday bir shaqadina la bilood gudeyd ba bir abdulle ka dhigay ka shaqada dadka waaweyn baa shaqaynaya neerasta halkii aanu ka shaqaynaya ee 2001 haddana isbaranay ina kan calaf iska ka dhiga jam ina kan umbus no quraan akhrisani ma arkay ina tan yar filsan in ka suurishka halkaasan maka itxaamada iska caawin jirnay ina ka ku sad bisil ku noqotay sheekadii muslimnimadu way soo gelis waliga ma arkay in suurisho muslimo to kan iyo quraan akhrisani
ايوه marka inaka Swedish kana saas isku baranay ايوه caalamkani wuu ka aaday inaki marka waan isku dhashanay hodane inanka Swedishka marka hal inan badu dhasho mise laba inaan keliya mu dhan ha inaan keliya mu dhan inan keliya. ha Okay. inaki Swedishka waan isku dhashanay wali otwa laga diiday waa la silciyey waxay noqotay ma garanaysaa inaan markii dambe alxamdulillah ilaahay wuu isku kaay fasaxay waan ismahersanay markaas mahersanay waxay noqotay qof magar u soomaali oo dhamaan nacay maan doonayn waxaan maadaama أيوة. cabdiqani soomaali kugu dhamaan markaasa ficilkaas anu guursanay ka Swedishka markaa waxa dhacday maxayna kam wax la jiray axmed baa la odhan jiray Swedishka jaamacadda markaa medicinka wada dhamaysanay inaka markaa wuxuu igu yiri khasana inagoo jaamacaddeenu wadana ayaan isguursanayna hayba nin أيوة. shan bilood markaa waxaan ogolaanay inaan ilmo ilmo xuyri waxaan rabaa inaan ilmo ilaahay hadduu iska kaasiyana ilmaas dhalo shan bilood bay nafteedu ahayd markaa inaan أيوة. markaa gabar horey kala tageen oo isuurishada ahayd isuurishadi maanay diinta la soo adab kareysta bahayn ayaa inaan sigaal jir wayso wax kulwaa inantaadi soo salaan amba hooyo caru haystan hay waa intaas inanta yar ay dareenta aabbaheeda ay u xistaa dana markaa gogolaha fiigu sameeyey inantii markaana shan bilood ah labo bilood iyo barka bacdi ayuu ii soo sheegtay inanta ay kala tegin ina uur iska soo riday laba bilood bara telefonkana maalintaas uu isagoo meedhanayo yuu telefonka qabahoodane telefonkii aan qabtay waxa ku jirtay ina inantaas ka soo hadashay gabadhii soo horay ay tiri waxaan ku dhahay adiga kuma aaminay gabadh baa ti kolay kolay gabadhii axmed hore baan ma aaminay kaheed Soomaali mise Swedish bay iyaduna ahayd. maay waxay ahayd iswiirishintan iyagoo yar la soo adab garastay hindiga hindida Hindida. Hindida. iska iswiirish hadda aabbaheedi hooyadeed iswiirish yihiin de maalin baaba la oran jiray magaca iswiirish bay lahayd iyadoo Okay. sanad jira la soo adab garasta waa iska iswiirish ma garanaysa Okay. dadkan iswiirish bay soo adab garastaan inta badan صح. marka laakiin kalar kalarkiin waa naga yara madoobeydo kalarkan hindida madoobe Hindi marka madoobka. ana marka waxa kuri waa gabadh kolay wax ka dhexeeya inuu inaasi kartaa axmed rumays ana dadku waxaan walaa si degan wax ku xaliya aan qalqaalin een buuqin marka caruurteedii baan ilaashaday waan seexsaday waxaan kuri axmed ina mar wan soo yara lugaynayna hawadan soo qaadanayna هاي cashe siiye qadan siiye igumu dareen waxba igumu dareen هاي uu laba bilood ee baran isaga iska soo tuurtay هاي gabar kale soomaaliya hadda la dibtiga qaadanay ma hore waxaan kuri axmed waa sawada lugaynay kartuune هاي waxaan kuri gabadhii maanta soo wacday xaaskaaga horeyd waxay igu tiri marka أحمد واحد اللي يرضى نيك سويدش كا هي انك سويدش كاي مسلم كاحمد غيران أحمد زي أوكي هاي أوكي هاي يصير تكون فاهمان مدعيسة سويدش كا انا ما تسبه لو نتشري لكن احمد مكو مسلم ولا بحي مركم مسلمين بأحمد الله بحي أوكي صح انا كوهر نو مسلم ايو شام عدو اكي كتاب القرآن كو اخر سنة انت ركسي كو قال القرآن كان موهام كرانس أوكي صح marka isaga go'aan ay ka gaadhay muslimke maaha anigu qodan xaneed nacam de marka lakiin muslim yahay ايوه kitaabkiisa dhameeyay taxani xaajadu way dhantaa صح marka waan sala soo lugaynay shan bilood oo markaas qabnaa anigi axmed waan sala ايوه soo lugaynay marka lugta ana dadku waxaan ahay caruurteena jecel baamish maqlaan iyo hadal ninaga dhexeey ma jecli wax ka soo dhacay caruurteeda aabbayaashood maca inay maqlaan inay caruurteeda inay maqlaan aabboos ayno waxaa weliga lagama maqlan صح marka way dhacday sala soo lugaynay waxaan kuli waa nio gabadhaadii hore ku soo wacday maanta xaajadaas ay sheegtay maxaa ka jira siguro hodanay way ka jiraan u xasla hodan dibadda ku tuureysa markaas ايه kun masaasa way ku waad ha oo ma inay soo salaam ma kulimo gudaha fsmay ba kuuri maxaad si maanta habeenki ugu horeysay ee guriga timi hadda ii sheegna waxa laga yaabaa inta ku cafiyo laba ragcado isla tukanay markaas igu yiri may dhicina way dhacday nacamta iswiisho kuwada hadlana maka way iga dhacday way iga siibitay وان هذا قطع واحد اسمه 10 مينت بقول 10 Thank you مينت guys بعد الزبط هذه يا بابا ما مهسنتي سنتي والله دمانتي بقول ثانك يو والله صبرك جبتي والله صبت انا تعال بقول كا الله فكا كومن كقروح بدن لي انت بقى اي انك تشعلنا صبر انوك سعادة انوك انوك سكنتوني سلوكو بكريم كريم نوكو بكريم فيديو عن دكتور سانتا عم فيديو لا يعني كيف بتجينا يا هدول تول برتي يوتيوب كانت تداوني ساعدك انا وقت فينا يعني صح كنتوني واحد قاعدين انك 10 مينت بعد هاي ستا وقول قولي ايه عاد كا بحر ايه albaabka ka soo gashana ka baxaysa laba caruur aan ka mas'uulahay been iyo xaaraana iyo sinana iyo nijaasta guriga lama soo gelay mar haddaad xeerkaa gaadhinaad been shifta laba bilood ee badhna been sheegiso wada tukanayna wada cunteynayna laba qof isqabaahayn anaa shan bilood ahay iyada uur laba bilood bar iska soo riday ta walaal waxba iskuma keen yaalaan meesha marka barasho wanaagsan marka hodana isagoo ku qabo oo adiga ku qabo adiga guriga kula jooga ayuu gabadha booqday dabeetana
waxaan ku ina teer soo salaan, ina taadeer soo salaan. soo Gabadha waxaa ku salaantay. timaadanta toos ina teer soo dirtay ayuu Google Docs aan sameynay oon isku tagnay, iyadaa ii sheegtay isna wuxuu waxay ku sheegtada waa run. Run buu ku sheegay, laakiin se wuxuu sameeyey waxa weeyaan qalad buu sameeyey, cheating, big deliver, big ana waxaan cheating. rabay inaan isaga rumaysto, waa iyadu waa gabadh waxaan sirwaanta se hinaastaa xumaa rumaysana bands ka samaysataa soma ay adagtay isoo rumaanida horta isaga rumaysto. Hadduu isagu yidhaahdo ha hodane waa run, waa run, haddii kalena dee waa garaada yar weyaan. Marka waxa dhacday axmed, waxaan ku yidhi axmedow maanta laba caruuraan haystaa, laba caruur labadeeda qorada oo mas-uul aan ka ahay, labada caruurna aabadu noqonaya mar haddaad kaalintaad kasoo bixinood gogodhaaf samaysay taax ka weyn baa ima doona kuda anayna yar ba leh marka inoo kala dhameey baan ku ihi xaajadana warqad waxaan kaa qaadan doona marka sagaalkii blok dhalo aan dhameeyo ilmaha yar iyo anigana number 3 single mother naanii jirtaa haddaad soo booqanaysa anadii ku jirtaa. Sida waan ku kala tagnay axmed, markii aan dhalana warqadii siiyey dowladda swedishkana ku yidhi ha qaadatay maxay horaan uga sii socday. Marka maalintaan filsan sagaalkii bilood aan dhaliyo aabahayn alla xaliste ila dardaarmay maalintii ka horreysay yugur alaahay ku kala nabad kana aabuhu wali sheegi jira aabba dhig baa laygu shubay uur baa leeyahay saas aabuhu oga xaaladda lagula socday aabahayna best frankay waa. Marka aabuhu ila dardaarmay wuxuu yidhi caruurtan dhalo dhacdan kugu jecela ugu naxariis badan kuwanay waa inaad ogaata waa inaad ogaataa thank you waa inaad ogaataa inaan ku jecelay aabba ma dhimanaysid baan kuli waa kuusoo noqonaya. Dee walaala iso wacday faraxa ugu tiri aabba u sakraaday uu xagga jahada loo sii jeediy u dhintay khalaas. Marka waxa laba xaaladood baa noqday aabba dhintay iyo inantiira soo dhalayo ana fooshii qabatay foshia qabatay gabadhi swedish soo jaaranoo isku neerasnaa waan u geeyey ciyaalkii ilmi yaraa dhakhtarkii baan tegay iyadaa gaadhiga ugu qaaday ula saacad bu jira dhakhtarku waan ku soo dhalay waan soo qaaday inanti yareed waan haystay markaa halka waan kasoo dulboodayaa tati yareedna waan kursaday sidaan ku kursaday dowladdana warqado badan baa iga yimid uu axmed go-aan ku gaadhi yiri waxaa inanti yar ha qaadato maadaama iyadu iga tagtay ha qaadatay inanti yar sida baan inanti yar kusoo kursaday ku ogolaaday inaad qaadatid ful inaad qaadatid okay wax dhibaatana imuu tusin inkasta iskuulkay tageen oo sagaalkaygii bilood shaqadiiyo hor istaagi jiran jeclaayen ilmaha inay iga soo tuuraan laakiin nasiibka ku suurto geli kar waaye aniganaagtii ninku ninka axmed ay kala tageen uu gogoldhaafka ku sameeyey ayaa dib iskula saaxiibay labadoodii waa la gabadhana ma doonayso naag kale inay ilmo u dhasho okay imanka ku fahmay way ka hinaasay sade naa kale inu guursado ilmuu dhasho ana ma ogeyn shaqada intay hor istaagaan love you guys marka way ku tusaan laag bay rabeen inay la dhacaan oo ana meel cidla degan oo geergoana soomaali baa sheegaysa afrikaan ma degan haye poliiski waxaan u diray poliiski waxay siiya telefoono taxi baan haystaa kamaradaa meel kasta igu xidhan nacam taxadir baan ku jira sagaalkaaga bilowda laba jeer ay laagay way jirtay iskuulkay tegeen laakiin ilmahayga kama dhiman waan ka cararay oo waan ka guuleystay oo labadoodu iskuulkay tegeen axmed waa sida waan ku dhalay ilmahay kusoo korsaday warqadii axmed u go-aan ku gaaday inaan midi alxamdulilah inanteeda kusoo korsaday ninka afrikaankana sheekadiisa ma gelay kartuunay waad ogeystaa ku kala tagno waan ka sheekeeyey isaguna sixir buu adeegsaday ninkana sixir buu adeegsaday 2004 sixir buu anoo library fadhiya oo raba inaad jaamacaddeeda sii wado ayuu igu yimi laibrariga igu bartay ninkan afrikaanka dadku igu dacaydayaana inta badan ninkana saasan anoo wali waaninio soomaaligan afaqaani u taag waayey iska soco u imaqli waayey decaal farmation ka adeegaya wuxuu adeegsaday sixir ana sixirkamaan garanayn ninkan diidayu malanka maalu quraano telefoonka ku qoray hooye aanu tegey al hooye waan ku baraya waa nin nigeriana hooye ima heli hooye imer waa ninkan lixda bilood dhagaxa ku tuuray haye bay hooyan xatir naa qolo ma weeyaan soo kuri qolaba ma lahay wadan buu leeyahay qolo ma yaqaan sat ya soo kuri waxaan soo weydiiyey wadan qiima hooya sat maama garanaysid soo kuri halkaasaad ku gartaa inaad sirxanay markaas ma arkisid markaasaan kuri hooya soo weydiiyo soo kuri wala waxaa ku weydiiyo swedish waan kula hadlay ingiriis swedish kuma garana beriga maa ingiriis ma kula hadlay wadankaad ka timi wadanku muxuu ahaa magaciisu nigeria magacii baa igu adkaaday nigeria nigeria yuri hooyo kasan satir ala salaamada lagula bax nigeriana may keentay hooyo wax walba ku qaado imheri ninkan wuxuun baa igula ninkan ilaahay hortii imheri hooyo waata imherisay hooyo weyi ma jirta ninkii waan ismeersanay
warqadda intaas warqaddii waan tusay hooyo waan samaysanay waxaad waxaan soo wax walbaan soo eegina waan tijaabinayna ninkii waa tijaabinay wax walbaan tijaabinay waan samaysanay adugu ninkii laba ayaa ciyaaluu ilaah iga siiyey ilmihii labaad markan ilmihii labaad uurkiisa leeyahay dowladda iswiidhan laba askari ii yimaadeen ilaa ninkan waa bilaa sharci waxaan rabnaa inaan mustaafirin waxaan ku 1995 baan qaatay baasboorka weyn ee maxmuud dacwoon kara haawad u dacwoon kartaa haya bay gudahay haddaba u samee ilmaha labaad haddaba ay 15 jirka maanta amalkan dhalay ayaan maalmo tegey kan maadaama maalmo eryada iskoonaa tegana maalmana waa caasimada saddexaad aan warqadii usoo saxeexay oon usoo dhameeyey baasboorka yaraaya ugu horreeya la siiyey sharciga ugu horreeya sharciga markuu qaatay kaltunayla maanta isbarana bisad buu ahaa nin wanaagsan oo caawinaya intii hore uu dee uu barasiska u socday wuxuu ahaa nin aad iyo aad miskiin ahoo ku degan, intii dambena hayay wuu isbedelay markaa. intii dambena wuxuu ahaa dee magaranaysaa nin magaranaysaa dee magaranaysaa isnabay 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 oo shekadan waxaan ka jeedin facebook wuu isnabay intna wax ku dharka meed anoo maqan wax walba samaynaa ninka malaa'igta muxuu ahaa 2010 baan tegay walaal marka waxyaabaha uu sameyn jirtay ilaa wuu ku falay oo caadi madahayn marka waxyaabihii maayo xiskaygu waan qabay waan shaqaysanay lacagteeda akoonkayga wax walbaan haystay sixirka madiidaanku maka ah markuu sheekhu ii sheegay laakiin maankayga maskaxdeed way dhameen marka laakiin sixirku ku qabtay waxa ahayd sixirka inaad ogolaatid inaad guursatid ayuu ahaa ha wuxuu doonaya u ogolaada dee ha haye Thank you guys. Waka Love you. baasboorki Thank weynaa you. halkan aan gurigana kaala hadlay Hi. imika ayaa Hi. baas waad mahadsantii walaalo aad baad mahadsantii walaalo inta wadnaa u dirtay kaltuun inta kaltuun maartay xaggeeda martay inta aniga aad kaltuun ma caawa martiin waa kaltuun maka walaal garab gala Maya, maya, wan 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 wareysanaya anigu meesha wariyaan ka ahay hodan baan wareysanaya hodan baynu qisadeedii la qaybsanaynaa qisada hodanna waa jacaylun wax siyaasadi kuma jirto xumaan ma laha waa qof noloshiisa iyo jacaylkiisii ka warramaya marka waxaan leeyahay sabor hodan ku socod marka waxaa dhacday walaalo inaan marka tuta halkan gurigan aan degan imkaad kala hadlayo aan usoo guuray 2006 markaan usoo guuray baasboorki weynaa waan talbaday wuu qaatay thank you wii gudeed buu geeyay baasboorki weynaa markuu ugu yimid isaga halkan waxaan ugu soo guuray maadaama anigu ashaadahan haysto jaamacadeed inaan dhamaystay oo iga dhimatay inaan shahaadadi soo qaato meel kasta uu ka shaqaysan karo marka isagu stoob isu ka shaqaysto marka waxaa dhacday walaalo daan waa iska daayay shaqadeenu iska qabsay 2010 nigeria tegay markaa kaltuunay oo isiri hooyadii ilmaha yar soo tus 2010 baan tegay halkaa markaan tegay hooyadii baan soo tusay caruurtii walaaladii baan soo tusay tigirkaanaa bixiyey wax walbaanaa bixiyey inankayga weyn baan guriga sii joogay inanta kale labaadna ingiriiska ayay u tagtay baractic shaqa ah oo sekretariga dhiganaysay labaduba sekretariga dhiganay labaduba ha marka waxaa dhacday walaalo nigeria tegay saan kusoo ogaaday qisada markaa makaligaabaa tegay mise wuu ku raacay isaguakligii aniga keligii baa tegay ha isgaisaga hay ha sag marka waxaan ugu kaga tagtay barayo yeele sagay Sweden bad kaga tagtay may waan saracnay waan saracnay aniga okay isagii hay hay aniga isagii waan ina saracnay saddexda yar yar waan saracnay fil sanool saddex jira hay laba jir iyo sanad iyo barka yar waan hay saracnay adoo bay laba sano ha ka yar ha waan saddexda yar baan ka haystay labada waaweynna waxay dhiganayeen dugsiga dhexe sagaalaadka iyo sekretariga marka adoo tagtay tayarna ingiriiska aan ingiriiska joogtay saddex bii baractic ku maqnay baractic ku maqnay aad aad umaasid walaalo ya xabiibti love you so do marka baractic bay ku maqnayd isagana inaan kan curadna gurigu sii joogay marka aniga nigerian tegay waa afar wiib baa mashaqa shaqada fasax haystaa shaqadan fasax marka maamula idigu waxa layidhahdo guri joog oo ilmahan ahayo ilmuhu yar yahay ayaa qaatay marka shanta wiib fasaxada qaatay nigerian tegay waxaan joogay saddex wiig reerkoonku waa soo bartay lagos meel la yidhaahdo ayaa tegay waxa lay kartuunay meeshii aan ku qaban buu badheed jar badan baan soo maray waan tegay markaan tegay nigeria saddex wiig markaan joogan inaan kan aan keenay marka $3,000 kagasoo saaray bakistan walaalkii oo lagu xidhay walaalkiisa oo lagu xidhay bakistan baa $3,000 kagasoo saaray oo la yidhi waxaninkan ku qabay walaalkii oo la xidhay ayaad bakistan buu joogaad ugu tagtay mise ma uguma tegin balaaya tagtay halka intaad joogaan $3,000 ka diray anugu adaa ka diray lacagta oo idii soo cabato igu tiri waa la dilaya gaariga electriga lagu fadhiisana wuu dhimanaya waxaan ku xelay daroogo shadadiisa daroogo laga helay haye
marka على لحيو كل حال عصبي واو هاي ها هو هاي اسناد اي سو ويدا وي اسناد $100 ما يصير ترى ده يروح كده ده ما كان لما شقق قال يسان اني كا ابو سو دايب كستان ما كان تعال نقول نيجيري تيجي ما نسق نيجيري كا سو داي انا ناتينا شن بقول درن كا سو داي تيجي كل ادري نيجيري جوجا انت انا نقول تيجي بقى انا وا كدبه جوبنمي تيجي ها تعالي ما مركا كان وا أديك تيجي جوبنمي كا هيدين أتعرفت هذا انا أديك قوم وغمات لي بقى تحنا حد يسوق صوبت يبو قصبي يسوق بلا حلا ودر وانك يسوق وانك بابا تشعلها خضره بابا تشعلها ما يسوقنا العاويه صح صوي واش ورك معنا اسلات وانك الويدي اوي ساي صوع انا صدوه دي يصوع انا عم شنو روح وين اوي ما كان اصلا يدا الدراد دي الهي هرتي دي الهي هرتي ماشي انا انا وقفك وانا كنت اسوي هاي نيك استنوا سوى انا شي سوق السوا على وما تو ود نول يد ما تو واحد قاعدين مكان حتى كان نيجيريا جوجي لابو صدق بيجي ده معطي يعني انا كل انا قاس عن سوق حين باكستان قصص صارمه كل وعرض قوي وني مش دي جيم كل ضد مسلم انا متجي وصني كرتونه هديه بس اسلام مدود اسلام صليقه كما كعدو نعم ضد مسلم او واحد كل على مركي ويسي سنه سيدي هربي سو كلا ماشي مسجد كو ما بستو مسجد نجحي او ضد مسلم هاي مركا مسجد بان تجي ما وكو لقيت صدق ما انا مركا يعني اني وح كوكو حرين قبل ما لقيت وكريك حي مسجد مسجد كيك حي اقول وكان وندوف يعني سوره مقصر قناه انا قاعد احس اقول ولا السوره دي السوره ما تجي يا محرم انا سيد عيستو ما دام قربها عروقها هيستو على دنيران او وانك قدام مكان ما كان في هذا الكوكو ده الشكل دي سو قبل قبل يا اوديكي ما كان اتجي وان مسك ساو قال لي بيقول الشكل ده من السعوديه ما هي الشكل كان يوسف صار هاي وحين اثنان هورت الدعيسن وحبا كاسيه قال انا ما كان موجي سحر تيجي هاي قفكم مو كان كرين اسمه هاي وحيجي سي لكن ما قرن كان كا هاكي ما فرستي وحيقول صدح كتاب كويس صار صدح قولوا له يقول اخري على الكرسي يقول اخري دوق بالمقاع ما كان دوق اخطر يعني مقاع دوق هاي يعني مقاعي ايان الله هو الدوق واحد مقاعي الدوق ما كان مقاعي انداي وعصام بين قدي ويس لبرغين انداي هاي عيد ما سبحان يستقيم الله انت سبحان ماشي الله وكوكا كشي وكوكا كشي كوكا كشي بكاس يقول وكاب حيس يقول سنة هالي كما تغيب بيقول نيكا نافريكان كا ما هاي تنا ودا كيسي ولا شوك تاسيحر كسي وين وكوكو سماني يعني هكا هكا هايسكو شيقنا انا كاساري سحر سحر كيسونا الهي ما كنت شعله وسحر كما ديداك لا إله إلا الله محمد رسول الله وقف الهي شعلي ما تهي الهي شعلي ما تهي وانا الشيخ اللي بعد يقوله إلهي بانا قدش علي إلهي بانا قوة إلا آدم حلوق مبه بيان بيا قرآن كي يقول أخري كتيت بيا قرآن كي يقول أخري أي سيق عطي وحلو حكو إنت كو هدي ديار دي ترى عسي تركيش أيلا وان ويك ما كل وان كويك إسناب بيوير سكدك عادي عادي جيك ما سكدك بيا هيك طيب بسكع بيت لك القرآن رأى أدرينسين وصلت أدرينسين يعني إن متغنى ها دوغاتي ها إيه وفوق ها سمعين هدو هدو ضري أوكي وين الصالق وطيف سحر كي كوي بفوق السمعين هاي واي مقول انا ما كان اكسبيرينس ما مولاي السحر كي وحاس ما له وجه سحر كو حياي اللي يرى الهوات كما كان سوق لي واحد بدن بايدنا ادوك واسكا الله يقدر كالا الله برك عدود بنت كذي ما طيب جد بل دقيتو ترى حديث في سوانا مركي يقول وانت كانوا يير ما سوق لي هان مقلم ما جد يوم لقى اعدامي مروا بالدين تنسك عدسك تشري دكا عاد الهي حق سؤلون وانا ديارة دي ما صور عنا كرتوني ديارة دي وقصة بحنا نيجيريا مكي إلك أنا لما رأس ديارة أي كلا كخفتس كلا لا دي ديارة دي قدي هدي مكا ساكوري والقضي دي بات سينة سا وحانا تسمي سينة ونوبي سحر كلا دي قصتين شرعي وقادت ما تنبس بركي ونبات استايو مباني سحر سحر كلا قدي إنت دمت دول سنة كي قاعدة وحانا والقضي دي نصر هاي هاكا سنة لو كنتا سنة 11 ما كنتا مكا أعتقد قديم نيك هاكا ساكو كلا تقني وقت جي سكونا معضي انت سيدي ما ورا عدتها صخر انك عد شي ستين حيث واسقبتين عبدقاني وحوارك كمان مغرب هاي تلفون كي سينا تلفون كي جنمو هلين وحوار يوعان تنا كمان مقر الله ميا استغفر الله الله تنكي إلى عمرك على هذا الرأي كرتون يقرأ لهم ها انت الاسئله كلت انت ما كان كلت صار قني جوري جاهم سلام هذا نبيت يعني يروح تيجي ورقة هذا كسيني يبقى يسوق عن جوري على ما كان نبيس تصل على أيوة عبد القني صوع على واحد شرته إن أنا هبري هني سمع حافد يد الدجن وسينا بلا إله هو اي أو وعي مالي بان يدي سوق اللي دانا سينا بي سينا بي أنا جا قال كان إن أنا تيجي دعم كود الشيك السنة دي يسوق إن لا تشوفه أيام كود عبد القني ويسوع على التلفون كي هذا اي عبد القني
farxad iigu weyne ninkan afrikaankan ma ka wada rasmi gudbin asabeed. nigeria warqadii ma ka qaadanaya ma ka sii socdaa Cash. cabdiqaniyo iyo waxaa isku beegmay iyo ninkii oo sixirka iska soo saaray Love you. markaa uu ii yimid alxamdulilah cabdiqani waxaan kaga wada hadalay walaalo cabdiqani ku hadalnay waxaan ku dhihi cabdiqani walaalo waan ku barayaa hooyo ma ogolayna halgeysa imaado oon is aragno Waa si wada wada hadashay samayno Cabdiqani. Cabdiqani waa wada hadashay markaa. Waa markaa ka soo noqotay Nigeria ninkana kabacdi. warqad ninkana warqada ka qaadanaya marka warqada ka qaato intaa reerku mooga arrimahayga iyo waxaan dhamaystanay nigerigan isirxay intaas kada reerkayga cid alani cid mooga reer Ma xuseen ku rajo sheegtay cid hadal uma markaa jirto moogi Cabdiqani markaa arrintan ka waa dambeysay lagu aad wada gashay. sheekeeyey ilaa maalintan isina soo galay ilaa maanta isna qisadiisu iga sheekeeyey Haye. qisadu iga sheekeeyey inaa daba idin dhex gelaya wuxuu igu yidhi hodan aan ku wadaba habeenkii maana seexan jiray maan kuri waaga igu beri jiray saan Hay. kafe u cabay Hay. shaqadu waxaan ka fasax qaatay 2 bilood san cabdiqan u qanciyo Hay. Hay. ninkina alaabtiisi wuu gurtay warqadeedii way waxaa ka sugaaba Okay. oo wuu sugo Wuu waan tagay. kala farxalanay Wuu ha day, sa? cabdiqan wuxuu iga sheekeeyey wuxuu yihi walaal hodanay muddo aan markaa 2002 ma baheed wuxuu yihi muddo inaan bau dhashay gabadhan gabadh ayaa 2 ciyaal haysata ana xafiiska Love you. shaqaynaya ayay Hi. gabadhan asalina calaf xafiisku kay noqotay gabadhii haddaba ana sawiradaadii hayaad siisay berigii oo haya ayaan guuriyay Hi. markaa waxaa dhacday inaan markaa arrinkaas aniga qisadeeda oo kale buug baan ka qorayaa qof bini aadan ah oo aniga macaakuwa la dhashay iyo cid kastaba ha noqoto bini aadan nafleeya aan u joojinaya ma jirto qof waxaan isku kalsoon nolosheedan aad isku Ashkash, kalsoon love ona you. aad Hi. ha tiktok iyo facebook iyo meel kalena anigu lacag ma soo gelin waxaan usoo galay jas inaan qisada kula qaato markaa waxaa dhacday buugga aan ku qoray nolosheeda oo maanta waa guulaystay Ashkash, alxamdulilah waxaa dhacday walaal cabdiqani waan wada sheekaysanay love you beer gabadhu guys. waxay igu Wan gurtay jecelahay. sawiradaadii Hey. sawiradaadii iyo waxay hodanayaan tustusayay ayay gabadhii igu gurtay marka gabadhna gabadh ma garanay gabadhu guursada bay laba caad marka koomu ku jiray cabdiqani 9 bilood koomadu ku jiray ayaa faalig baa ku dhacay dhinac Hey. faaligii ku dhacay ayaa markaa ha faalig baa ku dhacay dhinac marka wuxuu iga sheekeyey faal ku dhacay aniga arrinkiisa arrinkay waxa ka xanuun kulaaday arrinkii cabdiqani cabdiqani waa ku hooyay hooyadii ma kala sheekaysanay hooyada la xaristay cabdiqani waxay ka horreysay 2-3 sano hooyadii ba markaa iga sheekay ayuu ii faalig ku sheekaysay dhacay hodani Cabdiqani. cabdiqani oo habeen soo qaylay bay gabadhana sawiradeedu mu haysan jiray sawiraday berigii siiyey Sax bu hayi iyo kuwii aan jabuuti ku wada galnay bu hayi marka gabadhan guursaday marka sawiradii uu hayay cabdiqan wuxuu gabadhaasan adig kugu jeclay adiga waa ku guursaday calaf aaneed ha ee gabadhay ma tiid ku leeyahay ha marka galab habeen isagu hurdabay gaas ku gubtay sax hadda samayt baan gabadhu waa iskubtay. ma cabdiqani bay gubtay gaas tima ku shubtay iyo biyo kulul iyo waxbay ku shubtay cabdiqani oo soo qaylay hurda Way gabadhii gubtay. suuga qabay Way gubtay. way gubtay ma fahanti kartuna Si fiican. cabdiqani oo soo qaylay wuxuu waa soo qaylay anagoo jiifa ayay gaadtay oo biyo kulul ku shubtay Haye. koomu galay naxdintii cabdiqani marka iyaduna marka uurka ilmaha labaad buu lahayd intu koomada ku jiray iyaduna 9 bilood ilmihii bay dhashay labaad Haye. isna koomadii uu ka soo baxay warqadeedii uu siiyey caruurtiina hooyadii baa u korisay wali gabadhina uu furay caruurtii uu ka soo qaaday hooyadii baa u korisay hooyadii baa markaa iga sheekeynaysa qisadiisa isna wuu iga sheekeynaya wallaahi waxaa nolol jira adag. cabdiqani wuu guurguuran jiray cabdiqani baa meel wuxuu gaaray guurguuran jiray cabdiqanigii quruxda badnaa cabdiqani dhibaato badan buu soo maray allaahi raxmaad iga hooseeya adduunyada ma kaltoonaan waan iska naxay dad bay adduunyada adduunyo tahay aniga adduunyay maaha wallaahi aniga adduunyadaan wada joognaa adduunyay maaha ilaahay baa jecel cid aan dan kalayna ma jirto ma jirto waxaa dhacday cabdiqani qisadii saxaadu kululeed haye waan kuri walaalo wuxuu yihi hadda lukiliya ka socda qacanta way fiicantay ilaaj baa lagu sameeyey waan dhatiya dhib ma laha baan kuri haddaad maxay socon kuri anaa ku xambaaray baan kuri cabdiqani laakiin cabdiqaniya waan kuri walaalo hodanay maadaama hooyo anay ogoleyn inaan kana isguursadaan sebaad meher beenbeen u samaysaa nin kale saad ugu baxsato ood hargeysa ugu tagto inaan markaan facebook iska barano ogaadeen ayaa iga ogolaaday aan ku heshiinay inaan guursano oon maagta inanka san kusoo arko Hey. hooyo ima ogola in harkiisa tago na cabdiqani san arko Okay.
wan hooyo gartay. ma sheega waxa ku hooyo inaan ka ogaaday inaan iskuursanayna meherkayga ingiriisku ka dhacay cabdiraxmaan ingiriiskii dila jooga wuu idiin sheegi doonaa waa wada maqlay reer bamahan bamahan ba hoteel weyn qurux badan meherkayga ka dhacay inankii cabdikariin aan iskuursanay meherkiisii iyo aniga labadeediba 1 3 May 2013 ayay عبدالكريم ahayd وحو جوغ انجليزكا ماي ايه نيروبي انا لعبت نيروبي ودرايا كام كان كام ما كغرسدي كلكم لا كام يراهدو نيروبي وجوغا اديركي thank you لبدي سابو ودلين ايا شخصيا بام هان بام هان شوغ love you ايا بام هان شوغ ولا بام هان هاي شوغ هاي ايا بام هان شوغا صومالي محمد ولا كنتوني ميد بنكو شيغا قصويك حيسكم ما قصويك ما حيسلا قف كلمه احترامه I أنا know. لكن واحد وقعتنا صومالي محمد إنه إلهي تشعلي إن أنا أنا بلا آدم Absolutely. أنا تشعلي كسوبي قصوي كي كان حنوكا صومرنا أنا يبوك يا مستقبل كي يطلع إله ما قمر وقادش إلى ده إلهي والله هو تشعلي غني وشي كصوم مري بدباتها مرقا صوم أنا مرتاي صومالي محمد يكوي صوب وسدي عيد بدن كمال هيبة أنا ما I أنا know. كليجي ما أنا أنا كليجي لكن قف كستو أنا هالك وحكوسو قرية قف كستو نعفي ماي إذا كي أديد أنا قاطع حتى تعيشي أدو وحن أنا وح سو أديد قرية كمان عندها ما عرفتي هذاني مايا مايا ما أساس ما سيدي دي بنا سيجا شكرا إنه سيدي دي صح بنا تصدق ده مركا أنا وح مراك إلى هولن إلى سويسرا بس ده حديد بيجي سكوايا والشركة ده بده برتمي قصده صح أنا كان بلاش كده كده شكله ها واحد عادي ولا الله عبد القني وحكوا هي الى كيبون سكول سنه بيرجع وحو دعي شري لباتكي 2013 شري لباتكي دي شين هوري شري لباتكي 2013 وحا جوست تيجركي صدح بلود بان مكان كوست مكان اي الى كوست كمال سنه بيركي يونو سي بي عدران سي بي نيروبا كولاني مكان لبدي ساعديرا لبدي ساعديرا ابي لدشي اي اي صدوني سكاني ولا غلطي اي كان ماك شان اللي اعطيكم ماك دعي صوتك بشنو بحيا صوتك بشنو كويس صوتك انا بحيا هاي وعدو عم بحي نيرو انت جاي انا كنت انتو كاريكاتوني وجهك كريم ومري دار الهي وهو هالي ونقو دار الهي وضاعض ونقو كريم ومري وكشك يا قصدا عبد الكريم معاي عبد الكريم معاوي مقلوب صح صح وان حين التليفون وصاب قصو قال ولا بليز دون كول باند لا ولا انت سو عيسى ابيك ابو جرت عبد ما كان الكريم واحد عادي كنا صح وسعه ها ما كان وين كدقها قليا ما كو لا يسوع التليفون كا سيكويني مركا لا سي شيء كسي تقلني اصلا ولا لا سي صعوده مركا نيروبا باكستان هل قلت قدون عبد القني لا يسوع هاي هاي ما مقلصاً هذا ما مقلصاً سيفي عم اكون مقلع مركب ورنا اكون مقلع يا مكرم اكون مقلع عصب تايدي ما مقلصاً قلتوني ديجي دو حوان اكون مقلع يا هذا نيسي وناك ما سنو كل مقلصاً عرب ولا اكون مقلع ولا لو كيب جوين فسعب هذا نيسي مركب ورنا اكون مقلع ما لا عديك عدوي من مقلع مي عنيك عدوي من مقلع مي عنيك أنا قاعد ندي مقلة هلا ما مقلصاً ha anu wanku maqla si wanaagsan ha ولا لا أنا قاعد كمقرين أنا قاعد كواتساب كله قصو عدك السيرين يا مكان اوكي عدك قابلني ها عدك قابلني مكان أنا قاعد أدي مقلص أنا ما مقلة واحد عادي مركا كلتوني اي نيروبي تجي نيروبي أنا ولقي لكن مالك استسكو مقيق تجي إنك إنك كرير كوجا عادي راب تجي إنك إدري وح وحتى عرور هوية بين الشيء وآدي سدوي عبد السمد اللي يراه يا عبد عسيس أن إن لبضع إن آد بي سدوي إنه قاري لا كل سلا اللي بيسدوي آد ونكسب عين وأنا آد وهذا الوضع يعني قري هوتيل بان قال لي أنا يا عبد الكريم ما كده من قري بان كرسني لو حقولي كرتوني والله غاليا وأوجي قال لي كوري قال لي كده بونو لبسي شري عبد الكريم نعم سان وقول لبسي شري هنقول حريصين شري أنت لو كريم شري نعم صلاة الصبح مكو صلاة وتكني
heer waxaan gaaray intaan dhuxul shido bisadii halkan ka iyo Nairobi aanan kala garanay anoo soo baqanaya. Nacam, aflaanta filimada sheekadeedu waa sida aflaanta Hollywoodka. Nacam, waan baqanaya Nairobi kama garanayo. Sidoo kale sidoo aad ma taqaanay wajigiisa u saartay qosol iyo farxad ayadu sameeyay. Waxaan soo dhaaf waan dhaxmoonaya walaal, biyaha kuma weysaysan karo, haye ma kudhi dhuxul baan shidaa kaltuunay daasad caadiniyo saara ana Cabdikariin, ana biya ku kulal, biya ku kulaliya, biya ku meedhanaya, biya ku weysaysanay, haddana sariti gogol waxaan uusi ku shid quraacda beer u samee. Nacam, ilaa saxaabtii zila Nairobi sinin waa laga shakaystay cuntadeeda iyo ninkii sanuuka gali kaamka ku jiray. Waxaan ka dhigay nacam nin aan weligi laakin nimo dhana tukaama lacaba yidhina ninkan gabadhan nacam goobsana nimankiiba ninkii la tiriy ni gabadhan haddaa sii deyso ku dhamaato gabadha quruxda badan markaan hilib yar baan lahaayo diruux ku labisanaysa uunsiga iyo cuntada nacam dari lama dhacdo waa qasabay. Thank you. Marka markii dambe waxa dhacday walaalo, waxa dhacday kaltuna, waxa dhacday waxa dhacday inaan markii dambe anigu ahaan hodan ahaaneed tigir goostay bil baan joogay inankiiba igu xumaaday weecaaya habeenii maalin kan Cabdikariin weecaaya xumaan buu sameeyaa sariit isagoo jiif weecaaya waxaas ma malag lagu soo day hodana intan imtixaanaad martay waa Cabdiqani aad iskuursan wey yani waxay igu qufla marka kaltuna imtixaamadan badan lagu soo beeday cadu Cabdiqani nafsi kamaad gelin waad yaraaday maxay tahay waka imtixaanka ilaahayna waanu dhabar adeega soomaali maxamed imtixaanka ma taqaana marka okay sax marka aniga hodan ahaan id xagga ilaahay baan rajo ka sugaya bilaada kama sugayo waxaan idi hodan iska dulqaado wuxuu doonaa kugu sameeyay Cabdiqani Cabdikariin wuu caayo wuxuu maaya maalinna wuu fiicay maalinna ma fiicna maanta ma go'aan ku gaaray inaan iska dhoofo toob maxaa xafladda aan ugu talagalay maan degan waan iska dhigay toobkii waxaan ku dhahay Cabdikariin waxaan rabaa inaan hargeysa qabto adiguna hooyada aanad arkin 20 sano oo dhadhaabo degan kaamka dhadhaabo la yidhaaha khayrkaygiina maxaa lagu sheekeeyay runtii dhammaa aad ilaa iyo Nairobi adoon garanaynin u tagtay ee aad u sameynaysa waxaasoo dhan saad isaga uga farxisid ayaa kugu bilaabay waxaanad filanayn iyo aflagaado iyo cay gabar kalena wuu igu hoos watay gabar kalena oo mujaarteen oo degan Mareykanna hoostii kala socda aan u ogi marka dambena ogaan doonaa soo noqday waka waxa dhacday Cabdikariin waan markaasa gabar markaas reerkii kalkumo taamka la deganaa ayaa yidhi hodan waa gabadh aada u fiican ixtiraamka nacam gabadh wanaagsan badashay niman laba ninoo hawiya oo laba tukaan waaweyn lahaa ayaa yidhi oo Cabdikariin garanaya Cabdikariin nolosheed ku jirtay soodigiis ogaa siyaad gabadhan maalo habeen maal ku labisas anagaygood naga labis qurux badanta oo naga dhar qurux badanta oo naga cunto macaanta nacam ani magaxaafada isla waxa layga sheekaysan jira nacam cuntada jeeniga garabka surbiyaanka nacam cuntada sameynayo nacam xididka sanu soo dhaweynayo reerkiisii makasa imankii habeen kuri walaala i wandofia kowdi hargeysan tegayaa ina kana aabihii 20 sano isma arkinay hooyadii marka waxaan doonayaa walaal waalidkiin u tago oo aabihii xanuunsanay marka raashigii rabadaanta oo dhan ayaan gaariga u saaray iyo dharkii ciid oo dhan walaalkii 9 caruur haysta hooyadii aabihii iyo walaashii iyo Cabdikariin intooduba dharkoogii ciid oo dhan $3 baa ka baxay ha gaariga u saar waxa Cabdikariin ma aaminina inaan kan hawiyo dukaankiisa ayaan ka saaray 40 kun walaadan ku aaminay wanaagsan baatay walaal ayaa adoo ku aaminay Cabdikariin waa taas uu reerka isiraada ha u tegin waad ka raagtay walaal saar gaariga ana ajar maan shaqaysanaya ana reerkaygii waan u tegay waagiisoo anu stijiri ugu dambeysay marka walaal bliis inta ay samey haye waan kuri in marka Cabdikariin wuu ogyahay alaabtu ula xiriiray laakiin dadku ma lahayn habeenkaa marka tigirkii markaan soo goostay marka maalinta aan baxayo ayaan xinaha soo marsanayaan aan dhinaa koferka tegay ayaan Cabdikariin waxaan u sii biyay batiyo sambuse si cumanku sii seexo anaga Cabdikariin timaan soo agaasanay xinaha soo marsanaya hayo bibi marka xini soo marsada inankeena tigiinba marka Juba Island xafiis layraado oo tigirka ah ayaa miisaanka shandadeedu miisaamihii yimid inankii muku arkayna tigiinba Cabdikariin gaam soo iga xishoon marka inankii ii miisaam shandadii inankii waa kuur waa maasanta walaalo hodana ebri hadda dofsiska ninku waa qadarinayay awa isku ka dambeysa hodana cuntadaadi waan u xiisay habeenkeed noo samayn jirtay waxaan kuuri cuntadii Cabdikariin wuxuu kuuri qofta maad cunto samaynaysa maba jiro marka waa inooyo markaad soo noqonaysa inaad marka aad xidid aad wanaagsan bahayn nacam iddadii baa dhashay namadaasna iddadii aad fi xag aabi ka walaaliyiin oo caruur hawiyaa weyaan oo dhashay iddadii oo inaabti xag hooye ka walaaliyiin xagga eddo
marka reer kuncam reer kanada joogo isagana adeeradii ayay ugu soo balamiyo inanta xil baa naga saar mooy ilaali yidhi marka xilka labada reer way ilaashanayaan ee ninka isaga xun reer kuma xuma marka ala kul xaal labada habeenimo diyaaradeed waxay baxaysa 4 subaxnimo hargeysa marka labadii barkii ayuu tagsiguna yimid wax isha waan cabdiqani waan cabdiqan dhigaysa cabdikariin chicken iyo wax maadaama maalintii oo dhan ka maqnaa intii waan soo gaajinay chicken iyo waxaan soo qaaday maxaa la yidhahdaa baradho ayaan dukaan ugu soo qaaday maqaaxiya sakura cabdikariin chicken ka ayuu cunay walaal maanta maadaama guri ka maqnaa cunto maan sameyn wuu cunay markuu cunay ayaan aniguna soo meeday shaahi iyo makhribo iga tegay casr wax ku tukaday meesha koofeerka ayaan tukaday markaan tukaday intaa wuu caaya cayd uu bilaabay sariirtu jifaa ayidu igu caayayo xumaan igu leey markaa qolkan kale ma ogeyno inaan kan gurigan ka karaysanay habeertii inanta habeertii ba ku jirto qolkan kale marka hadalayayayuu kugu caayayay maxaa ka mid ahayd waxaa ka mid a nacam abkay wax naag lagu caayay macaa 9 bilo codoo dhiiga lagu shubay neerow gudeyda dhiig biyo iga yaraaday dhiig iga yaraaday beer baan cuni jiray nacam stress badan baa igu furnaa nacam waxay gu furnaa nacam warwar badan ninkanoo madaxa la galay adugu daraalaa layska kee wataa dhibkan soo maray alxamdulilah ilaahay baa wataa maalin qurux iguma dhacaan waskaana dadka aad u dulqaad badan baan ahay dulqaadkayga iyo miskiinnimadeeda waa waxaan ilaahay hortii u sameeyey nin kastoonoon soo guursadayna waan wanaajiyey adugu walaal kabtuune habeenkiisan wii caayiyey shandadahaygii ayaa ku dul seexday kabtuune anoo labisan maaa salaatileel waan tukaday kabtuune weli wii caaya anoo tukanaya ayuu sidii sariirta cabdikariin wuu ku jiraa ku maqli doona wallahi inaana been ka sheegin shanteed ubada iga qaad shandadahayga anugu saa ugu jiifa ayuu caayaya labadii marka mobilkan alarm ku samaysteen saacadda se ay kiciso soo kaca anigoo labisan oo makeupkayga waxa igi marsan ayaan markaa diruucda markaa xidha cabaayad baan ka dul xidhan jiray ayaan soo kacay taxigii baa markaa qaylinay honki baan ku kacay shandadii baan qaatay inaanka markaa taxiga waxaan ku balanay inaan hoosta joogo shandada ayla qaaday shandadii la qaaday cabdikariin markaasuu noqdayba nin wanaagsanba markuu arkanaan dhoofayo hargeysa ku socda hargeysana waxaan u socda waad ugta ciddana socda heerkiida famligiisa ma familiga maa cabdikariin baan u socdaa cabdiqani waa jooga hargeysa haa faamiligana waa la socdaa afkoors hooyan ku degaya gurigeediyo waxa dhacday walahi walaal ewin baa igusoo socotay waa isku celcelinaye may walaal wallahi igu oyin hodana anigaadka caloqaadmay wallahi qof waxaasoo wanaaga samaynaya qof wanaagaana ilaahay ba lagu jawaabay uwad wanaagsan ilaahay siiyey raggina nabsi baxayga ku dhacay inamada ay soo wada guursadeen ilaahay meel khayr qabtaa maryaan leahay anigu kuwaas akhre la weydiinaya bini aadan soomaali maxamed layma weydiina aniga caruurteeda iyo nimankaan soo guursana ilaahay meel khayr qabtaa mary anaga experienckayga iyo wanaagaygana ilaahay ba iyo ilaahay baan ka sugayaa wanaag abaalmarinay hodana whatever you do wanaaga ilaahay baa ku abaalmarinaya ku siinaya mataqaana waxa dhacday walaal qurxay sheekada macaankeedii baa soo socota haddaba waxa dhacday taxigi baa yimid waan raacnay heestan qaaday waan ku sheegay hadaba khatraa waxa jakaltuune adaa halkaa iga xagga fanka haddaad ii xasuusin karto heesta khatarada ay qaatee guriga raraba tiraawaxay ahayd ayaan ku qaaday dhamaysi bilow hadda ma xasuusnayo sheekooyinkiiyo ayaa taxiga anigu ku jirnan cabdikariin u qaaday marka curmali laakiin cabdikariin ha guriga raraba tira haddaan raaskubaa degay xagee ku raaya mariyaan soo jeed ka dhigan madhibaan raaxa moodaya allah iroon allahayo adaanor cabdikariina wuu ooya intaas wuxuu leeyay walaal dhibkan kugu sameeyey diyaarad baad la raacaysa cabdikariin oo waan ku cafiyey walaal haddaan ku cafi salaadii ma bixi lahayn ala waxaan aqaana ragga sirtoodaan aqaana sabogi waasa sabay walaal cafisa misaa waxaa digatay hooyo u tag oo ku baraya aabona u tag nairobi haddaba airbodkeedaan ilama geli kara cabdikariin anoo baa geli kara tan ku baxsana taase raxmadi furaan makaasaan nairobi aan galay halkii baan ku jiray halkii baan galay diyaaraddu waa la kacday isin laakiinse meherka waa isugu xidhan yahay isin maydinkala tegay waa isugu kaa xidhan yahay
markaan soo noqdaan kala tegi doona cabdikariim, أي markaan soo noqdo همم ayaan ka قادن doona warqada because why همم waxaan waxba yari xerin kaltana صح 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 ha marka waxa dhacday inaan hooyii u tagay walaalkay berberanka degay airportka argisana marka 2013 kaltuna waa la dhisay marka berbera laga soo degay berbera marka ka soo degay waxa dhacday inaan han halkii gurigii walaal iga soo qaaday xafiis yaro jub island lahayn bal iga soo qaaday argisa hargeysan garan waay kaltuna waa maxay hafigani sideed jid dagaalka ka hor bay ugu dambisina hargeysa kaltuna maga waxaan garan waayey nacam hafidan kulu waa maxay maliibiya joogta maargeysa joogta waa maxay hargeysana kululi cimilo ala adag kul xal shay gurigii hooyas ha ana gob jiran degana maga hooyina aabana bad casbi guriga 2003 ka dhisteen xaafada ahlan garani badi casid baan tegay guri weyno deer weyno madaxtooyada waaweyn guri weyno 12 sano oo deer weyn hooyo xina marsanaysan guriga ugu tegay hooyaan salaamay dhufayskayguna wii qarsooyin kaltuuna wax badan ayaa halkan ku jira haddad waqti kaltuuna hooyo salaamay hodanay sheekadeena dhanka hooyada uun ka boodaynaa haye maayba waa ka xaggaa kuma gelayno hooyada maatadan aan isla hadlayna maatadan hooyo isaad isoo ducaysay wasaaradda soo gashay ducada isoo dhigtay walaal waad arki doontaa hooyo saaxiibana waa la ogtay hooyo sheekada ku dhashay sheekay 2017 waxaan u tagay diisembar baan hooyo ugu tagay maalmo waxaan tagay dhintay diisembar sanadkii hore dhammaaday ninka lixda bilood ka sokeno hooyo madaxa kasoo dhukaday qisadeeda dhan waa wada ogtay hooyo maatadana leen hooyo cafi toban shay ugu dambeeya lagu jira hooyo cafi way ku tilmaatada ana waan cafiyey ka hooyo hooyo xaggeeda waxaan ka ahay maxaa kaa galay hooyaday si hooyo kastaa hooyo lama taabtaan weeyaan no mara wat hooyo mistagay samaysa hadana hooyo waa hooyo xanuunka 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 ilaahay hooyo waxaan uga duceeyaa waliba hooyo inaan ilaahay cadaadin oo adduunkana raaxo ku noolaato adduunkana jana ku noolaato wasaabkan oo kusoo dhigi doonaa ducadan u dhigay maanta wasaabka caawan kusoo dhigi doonaa intaan markaan kala tagna meesha Amina. Waxa dhacday kaltuna waxa dhacday walaal macaan gurigii baan tagnay waan is fadhiisanay sheekada markaa hargeysa ku dhacday ma ka booday kaltuna xag arrinta. Kaltuna rabadan weeyaan walaal rabadan weeyaan laba xad jooga laba wiig waxaan faar xarbi cidi garana saagaraanse ilma faar xarbi ayaa igu dhawaayna telefoonka ka hela cabdiqani koos islaanta faad maxaa cabdi ilma faar xarbi ayay isku dhawaayna islaanta awu jiray telefoon baan diray telefoonaan diray waan helay cabdiqani isla maalin laba cisho ka bacd waan helay codkaygii ma ku maqlay cabdiqani ma ogin hargeysa imanay hodan maargeysa joogta wuu naxay shoog bay ku noqotay haye kaltuunay wallaahi oo billaahi oo tallaahi anigaygana marmar makan keligii fadhiyo ee mushamaca shitaan isla sheekaysanayo badii casadii samar timeka cidi garanaysaa garanayse ada samar timekan dambe kan dambe maaha kii hore jigjigaya kaas ayaa waxa dhacday walaalo ayuu cabdiqani yiri haas kugu imanaya caawa furka ka bacdi furka ka bacdi kaltuunay war maasinti walaaltinaatinki waan leeya samar timekan ana maalintii ugu horeysay ana maadana igu casumay markaa waan garanayaa laakiin gaari waan ku tago ma garanayo walaalo adoo calaa kul xaal waxa dhacday walaalo cabdiafurki waa la afuray miyaa sugi karaya taraawiixdii baa layidhi waa la tegaya san caawa taraawiixdi ugu san ilaahay ilaahay inta ka faaidaysana waanta taraawiixdi lagu maqanya hooyo in hooyo ogaatan diidaya hadii kala dagaankii labaad adduunkaana ku kala dhacay aniga hooyo haye waxaan ku jiraa ruushka iyo ukrain dhexdooda ku jira waan gartay ninkan ila jahaadaysa cabdiqani waabay quusato waxay tiri ninka ogaadeen baa guursado waa bila oo tafiiq ayaa leeda hooyo maxaad leeda kalto waadii fahanteen si wanaagsan ninkaana warqada marka ka qaadanaya anaa geesanimadeeda kaga qaatay waxa dhacday cabdiqani waxaan balanay 7-9 habeenimo samar timeka cabdiqani muu istaagi kareen kursi waan ku fadhiyaa buu yidhi waxaan taaganahay inanka samar timeka istiya cabdiqani waa saaxiib kursi waan hor fadhiyaa baarkeer abaabkaa kala geli buu yidhi telefoonkana waan kaa hagaya haye kaltuune haddaba intii hore waan dhiiranaaye bal haddaba yaa i socona
gurigii ka baxay badda Aspen, xaafadda Star House-ka inta reer Hargeysa waa garanaysa, Hargeysa iga dhigaysanaysa. Star House-ka ayay badda Aspen hooyo degantay, halkaasaan cararaya ilaa inta ka dambaysa ayay waa fadhidaa, waa guryo, waa meel iska yar baadbaadiya, nacam, waa guryo fiilooyina, waa meelaana weligaa arkay kaltuunay. Marka ana dee ayadan umaan baran Hargeysa, Hargeysada horaan ka yimide, ayada way ku cuni baan islay ayada. Markaasa cabdiqani telefoon ku jira, cabdiqani ma garanay meel samartaanku iga xiga, lugba kuma niman. Hodan soo soco dariiqa samar, hodanay maxaa soo dhakhtarkii Hargeysa, quraaradda waxaa ku qornaa, anaa ku sheegay quraaraddii haad baa qaatay, waa kuri baasuka ku dhacay, anoo naqasasad waa quraaradda akhri sawir, hadaba imika kuu sheegaya telefoonka iga sheegaya, waxaa dhex taagan barcuud iyo dabadeeda dabadda cabdiqani walaal inta yara fadhiista ciidii kabahayga gacanta ku wata kaltuun kabaaama ku ordaya cabdiqani quraaradda ii sheega intaana ku arkay bari quraarada wax ku qornay sigur hada waxa ku qornay wuu qoslay cabdiqani farxadda nacan Hargeysa la jooga farxadda habeenka Hargeysa haddii baasuka la ridi waa la ridi laa farxadda naga dhaxaysa Hargeysa ka dhacday waxaasa jacaylhodan hodan dhegayso waxa ku qornay quraaraddii I love you baa ku qornay my wife mustaqbalka ma intaasaa ku qorneyd quraaradan dhowriye kabarka ku ruriday ee dagaalkiina ku dhacay kartuun hadda walaal please 1 minute siiya walaal ku yara neefsado 1 minute way waxa soo socda xanuun waxa dhacday bergi hore qofka qoraya I love you waxa qoraya waxay ahayd yid wax culus bay ahayd dadka bergi hore dadku ma ku jirin jacaylka manay odhan jir qofka waan ku jecelahay waayo way ku adkaan jirtay waa ceeb waxa dhacday cabdiqani waan ku dhay cabdiqani oo kabarkay kabadheedii mashumaca magaraansa mashumacyo kabadheeyo mashumaco dibadda laga keeni jiray ayuu ku jirtay qoraaladaas iyo kabi iyo cumaamadii koyshaalka iyo cumaamadii iyo wixii dambe waxa kasii ku jiray halkaasi ku jiray marka cala kul xaal wallaahi walaal buugaygu soo dhow iyo filin oo laga samayn doona buugaasna awoodka adduunka ugu qaalisan buu noqonaa ilaa maraykan ilaa yurub ayaa isku dilaysa soomaali maxamedna sharaf buugaas waa sharaf waa hooyonimo waa samir waa dhabar adeyg waa dulqaad hooyo shan ciyaal soo korisay anu yarxayay si yaala marwaan baa soo gal marwaan aad baa kuu salaamaya qalbigii laabtan kaa salaamaya waxaan weli buugaas wuxuu noqonaya hodanaya aanu yarxayay si adiguna yar neefso ilaa sheekada gabagabadeedi waa lagu jiraa buugaas wuxuu noqonayaa weliba ay hodan soo qoraysaa wuxuu noqonayaa gabadh nolosheedii raadinaysay jacayl iyo meelay ku degto raadinaysay weli alaankaana wehla cuusa baxaya aan helin wilkas hodan waxay intaasoo dhan raadinaysay socotay nolol qabow iyo qofay ku degto guri ay ku degtay raadinaysay xumaan may raadinayn because dadka qaar waxay odhanayeen guurka waxaad ka doontaa guurka waa calaf horta ilaahay baa qoray meelama laguma baajin karo haddana qofku wuxuu intaasoo dhan raadinaya oo soconaya waxa weeyaan nolol qabowyhoygii raaskii raaski ma la odhan jiray rasmiga ahaa hodan waxay raadinaysaa marka raaskii rasmiga ahaa buuggan marka wuxuu noqonayaa yacni raadinta noloshaadi nolosheedi bay raadinaysaa walaalaankaana mihi kusoo hodan maya hadda kelima ku dhamaysanaya alxamdulilah maadaama cabdiqanina waaye adduunkan anugu cidna dankamaliyey waxaa dhacday walaalo cabdiqani halkii samar timeka iyo bas badda cas hooye xaafadooda dabadooda guryihii waaweynaa filada cabdiqani waan la fariisa cabdiqani walaalo maanta waxaan ku leeyahay waan ku jecelahay laakiin markaan yaraa waan ku jecel kuma odhanay bcause waaye de waxay ugu soo maaxayay sida biyaha ay u soo maaxaan ceelka jacaylkaaisaga igu yidhi I love you baygur waxadda kugu qornay hodan baygu yidhi adduunkaa boon ka tegaya amba adiga labaa kala doona ku adduunkaa ka tegi waan ku jecela waa iga soo baxday marka waxa iga soo baxday because san cabdiqani u qanciyo waa daawac badan baa soo gaaray sida qudhadiisa ahaa inkastoo aad ahaan uga xishooday kelmadaas oo iyo han ka warwareegayay waxaa dhacday markii dambe waxaad sawirataan odanay wax yar isugaan u yar sheege waxaad sawirataan inan iyadoo yar oo u guba oo aad iyo aad u yar nin ay is arkeen isjeclaadeen haddana nolosheedii dhammayd intaasoo guur soo martay oo aan ku guulaysan weli alaankaana ay istaba socdaan ninkii iyadoo yar oo uguba
ay jeclaadeen, ay maanta hodan hargeysa ugu tagtay. Sheekadu ma idinka dhaadhacday marka cabdiqani meeshu ka socdo? Cabdiqani hodan iyadoo aan guursanin oo inan yara uguba ayay isjeclaadeen. Ibankan iyadoo intaasoo guur soo martay hodan ayay maanta hargeysa tagtay. Cabdiqani kulmaya ku soco hodan. Hodan ha ooyin walaal, ha ooyin de anagana hanaga ooyin walaal. waxa walaahi wuxuu igu leeyay cabdiqani waa qalbi jilicsan ayaa wax kugu daraya, ma istaagi karisa cabdiqani, ma istaagi karisa, miisuu ku baryay cabdiqani, ha dhicin baan ku leeyahay. Marka waxaan kooya cagii baa barafi noqday oo socon kari waaye, waxaana rabaa inaan socdo mana socon karayo, waan ordaya waana socday mana socon karayo. Meeshuna waa barciid fara badan, 70 ayba kolba koona igaga sociyeysa, waa meelo xaafad aanan weligii arkin. Goobtanan deganaa xaafada ma garanay, aqooni mali ilaa hadii la dhexdhigay inaanan garanayn. Wadanka waan ku cusub 24 sano markaa ka maqnaa, arusti jiran waan ka qaxay. De walaal wax badan baa isku kay darsamay, ma garanaysa marka dhinacna waxaa kaga jira dagaal, wax kala qari, wax kala xiiri. Sax isaga daraaddiin waa ninkan u guursaday cabdiqani cabdikariin. Nacam nacam, ma garanaysa inaan hargeysa u tagoon cabdiqani kusoo arko. Haddana hargeysa waan imanayo, hooyo ogta inaan single mother ahay, waxay moosan isaga u imanayo. Marka haddan ilaa waan imanaya, imika nacam xumay hooyo, imika may kergarani ka reerkii waxaan kala xeerinayaa iyo cabdiqani iyo nolosha. Marka aniga riskii qaatay, anaa riskii qaatay inuu risk kastaana igu dhaco, wuxuu doonaa igu dhacaan, waan u bareeray. Waxna wax walba aad u bareeraysaa. Marka waxa dhacday waan ordaa, waan ordaa masoodi hodan. Markaasaan moodaa in cabdiqani waan iloobin inuu telefoonka ku jiro, telefoonkiigaagi hodan hodan xagaad joogtaa? Telefoonka waxaan kaakaa ku dhacay. Markaasaan cabdiqani codkaagi oo maqlaya, xagaad joogtaa? Bari ciidu ku dhamsan ciidiisa uga baarba sa telefoonka yala. Cabdiqani way kan isuguna hodan baarkeeniga agawaadhi badan baa taagan, baarkeeniga soo dhaaf soo soco. Baarkeenigii waxay noqday mugdi mugdi, inaanan arkay waa barkinkii sa soo cararay hodan soo soco. Telefoonka iska hareegay aflaanti hindidan daawo jiru maa xasuustay arrinkan nagu dhacay anay cabdiqani sida aflaanti hindida weya. هذا ممتاز، هذا ما يمر دلعبي، هذا ما يمر دلعبي وين بيت، هذا نوال على نقول وين بليس، أوين هذا نوال على بليس، كم كبرينا، نقول وين، دي كلا نقول نو أنت وانكو كتر يا، تذكرنا دعوانا يا نو ود وين، مركها هاي نقول وين ولا، أنت لو دمينا نو بليس كم كبرينا، هل بقعد كيسو، كلا واحد عادي، واحد عادي، عبد القنوح لي هذا. dhinac waa falaagi ah, laakiin waan fadhiyaa soo kura cabdiqani anaa ku xambaaray. Xagee joogtaa baarkerigii? Haddaba markan baarkerigu soo dhawaa mal agin kursi ku fadhiyaa, xagaad ku fadhiyaa, dadku way fara badan yihiin. Samartaanka gelaya oo dadka qurbi ka yimid, waa samar weeyaan, waa julay, dadkii oo dhan baa gelaya. Markaana samartaanka caan u ahaa berigaas 2010 kaltuune oo aad loo tegi jiray. Marka walaalo dadkii baana kala qariyay sidaa dadka sidii magaraasaha ina yaroo gabadh luntay baadhaysa qof ka luma ilmo yaroo kale u baadhaya. Kursigii cabdiqani wuu iga dambeeya, telefoonkiina hallow cabdiqani xagaad joogtaan? Hodan dhabarkaagan taag fadhiyaa, kursigan ku fadhiyaa, telefoonki waa iga siibtaa. Hadaba saan u eegay hodan, makasan jilba joogsaday cabdiqani walaalo, walaalo cabdiqani, makasan dhabarka soo taabtay. Markaasu wuxuu yidhi cabdiqani wuxuu rabaa inaan iga farxiyo hodan. Alla hodan waad weynaatay hodan, hodan waad weynaatay, waad si qurux badnaatay, xurracanteedii baatay hodan. Iminka hodan dhabankaaga ma hodan, wejigaaga hodan, tima hodan, masalka ka far anaa iska qarinaya timahaaga inay kugu yaal. Ilaa imikadaad ilaahay timahaaga sidii u farbadayn kaltuna hodan timaha maashaallah furay. Markaasa usuu yidhi gooshaal wuxuu wanaa gooy shishaalku saa igu qabtay kaltuna ka waran.
waa aniga xukumo qaban karo dhinac baan fala ka ahay. Ninkaygii Hargeysa laga dambeyn jiray, laga baqan jiray, ee geesiga ee tacliinta ku fiicnaa ee dhakhtarnimada soo bartay, maanta xukumo qaban karo. Aniga dhakhtarad soo bartay wax dhimaysiga cabdiqani, aniga ayaa adduunka ka marka Hargeysa ugu kursiga qurux ku badan. fadhiya hodan oo ma kici karayo. May may kursiga wuu fadhiyey, laakiin ma caruurtiisa soo dhaweysa marka hore, inamadiisa soo dhaweysa. Hadda aniga garabka haya, hadaba garabkan ayuu wadadii baan istaagnay, wadadii markaan istaagnay ayuu cabdiqanil wadada kama dhaqaaqi sheekayn sheekanaya. Gawaadhidii Hargeysana way taagan yihiin oo dhiidhiidhiidaas haya oo waa dhacaya. Wuxuu leeyahay ilaa ilow gaadhigaas caawa hay jira haddaan ku arkay. Mayba kuwa ana taagan yihiin cabdiqanil, hadaba waa kan yaa iga masaxa. Anigana cabdiqani walaal waan ku baryaya, waan ku baryaya walaal, ma ku hadli karnaa wadada makan dhaafno. Anaa ku xambaaray ku qaaday gurigiina tegina caruurtaadina soo arkay, waana caruurtay bal waxaa kaaga qaada adiga caruurtaadana nolosha inta ka dhiman inaan sala noolaan Hargeysa guri ka dhisanayno aan forever noolaanayno, han gaari had mishiin had ku socotana han ku seebinayo oo otomaata anaana dakhtaradu medicine bartay xubaha ka warran waxaan xumaa naftay ilaana kulka sare kaaga jirto ay dhokeen aniga waxaad u gubatana soo aniga ma dadkii gawaadhidii way taageen waana daawanayaan kaltu walaal gawaadhidii intii laga soo degay 200 gawaadhiya ayaa anaga nala daawanaya. Jacaylkii waxaad dhigteen barisamaadkii markaasaa cabdiqani wuxuu leeyahy hodaan dabamahaaga sa dadkiina waxa leeyay walaal waad mahadsantay iga raallahado in yar baa la iyal dadkii gawaadhidan waa sasabaya waan ka degnay wadadii waan ka baxnay gawaadhidii waa baxay heer waxay gaaray gawaadhidii haynala ooyeen oo istaageen oo dhaqaaq waayeen ilaa waxaan kuri Hargeysa mala dabadeeda la taagna gawaadhidii waa tuu tugnay waa samar taamka dabadiisa wadada marta ee suuqa tagtee waan tagnay gurigii gurigii intaan kusii soconay cabdiqani kolba dhaba kaygu taabtaa hodan qosolkiisu waa sidii wejigiisu quruxdiisu waa sidii shaarka sibir hodan hodan cadar baad marsatay inan yar baa tahay nacam inantaadi yarid baa mooday imika naagweyn baad noqoto cadari uusi ka urayo hodan ma qof weyn baad inoqoto hodan qof weyn imatid 100 caruur hadaad dhashay anuu ninkaaga baana mustaqbal dhinacna waxaa ka xasuustaa hebel dacad oo Nairobi jooga oo Nairobi kuu sugaya ha saakuri fasaxaad baan ka qaadanaya dam waxba 100 waxba igu soo dega dhinacna ilaahay baan ka baqayayo markaa waxaa kuri cabdiqaliyo caruurtii waa sooyganayna mar cabdiqani waa tegay caruurtii waxaan gacanta wada kolba yari istaajiba hees bii qaadaya cabdiqani hees bii qaadaya xaweya heestan kuley hodan iyo xaqaada islaanta hodan la yidhaahdo iyo ina kan mukhtaar isistuunu nala degay mukhtaar weliba mukhtaar ina ka dheere habri oo isa heesa iswiri degay heesiisa wadaa wato ha isistuunu nala degay weliba magacaad hodan ay halkan ka yegay youtube keesa halkan iga shidolaan ku socday hadaad mukhtaar ku qortiyo hodan waad helaysaa marka heesta suu qaadayaan cabdiqani ule hodanay hadaba maxay hodanay hees ay qas ana heestan ima muuqatay waxay muuqatay cabdiqani caawiyo cabdiqani gelfaa sax haye marka gurigii baan tagnay hindiya layd xaafadii xaafada dowladdu lahayd hindiya layd maay xaafada dowladdu lahayd cabdiqani soo guureed halkaasi degay islaantii naxaj ku jirta oo koomo ku jirta hooyadii baan u tagay hooyadan caruurtii sanamud kamaradeedu sheegi qof ay kule kamaradii jooji maaniga kamaradeeda mise waa hodan kamaradeeda ka leysan waxaan doonaynaa si fiican oo degan inaan la dacwata yanidhegahaaaaa si fiican noo dhegeysta waana ku mahadsantii waxa dhacday walaalo hooyadii baan dhudhukanayay hooyadii markaa dhukaday hooyadii ma hadli karta koomay ku jirtaa xanuunka dhameedka ilooshaa ku dhacay waa dhudhukaday hooyadii markaan dhukaday hooyo macaanay isaga haya cabdiqani inaanu keliya ula dhashay inatuna mareykan bay degan tahay cabdiqani markaa caruurtiisa cuntada u karisa guriga hagaajisa heerda yar weyaan cabdiqani waa dayar markaa ma shaqaysan karo waxba ma samayn karo laba caruurana wa haya oo de naag gabadhii a iska dhaleen isagaa korsado 21 jir hadda maanta jaamacadda inay dhigtaan maan jecel waa caruur jaamacadda dhigans waxaana lagu badan qaaday inaan imaado inkastoona caruurtii weli la hadlin oon telefoonka ugu raadin waxaa dhacday inaa markaa caruurtii aan kuli haba edo hooyadii baan ahay qisadaadoo dhowan hayna edo
Me wadaagaynaa, wadaagaynaa. un heesto Me wadaagaynaa. wadaagaynaa bon deqa. Heesto eeg walaa qurxay Wan adigu dhagaa eegaynaa, un galasa. heesto man eegaynaa, lakiinse wan ogaynaa soomantiin idinma shidayo. Ku soco hodane. Heestana naga raali hada misiga walaalo iska raali hada jas xigmadu baan ka rabnaa maana miraha ila waxa yidhi suugaantu waa waxaan ku noolnahay somaa marka waxa dhacday in cabdiqani caruurta Hey. isoo dhukanaya hooyo waan jecelay markaas caruurtii rer baa iga farxisay nacam caruurtii rer baa igu leh hooyo hooyadii baa taho aabahay noloshiisa maanta bilaabatay farxadiisi qisadaas oo dhan waan haynaa aabaha habeen walba nooga sheekan jiray waanu nagu seexin jiray waanu nagu soo kicin jiray dhaawaca aabaha soo gaadhayna awgaaba u dhaawacmay marka adigu hooyadaydan sugayna baa taa صح waa aniga وي wax وي jiray وي waa يبقى ان ان بلا نور بلا نور بلا نور شكدن خضراء انكم وي وحي ربك عدي وي سو غب غبوبيسا ان وشكدن وحن اوغا دلنهاينن عبد القني هلكو كو دنبيي يو هدن عبد هذا القني المكان شكلو عبد دانتو كو الغني دماتين كنت دوني نين دقيقة أنا لوغادو وصو صوتها وانا تلمين حقا بعد كو كين ماي مانتا سمرياش الصومالي تعال الصومر كنا كدع لها قال هدي بربرة دقيسة والله قالوا أنا إذا ارمي نتشيك إيقب حي وحاس inuu ها hargeysa ka dhacay كنت moogta ayay sheekada ku timi fahmaysaa شاكدة قصة هرقيسة شيخ كده عدي ها مكا وحوي أن واحد عدي عبد القني وكسو بحي أبيكي وان كي مستقي عبد القني هل كي هكسو عرري ما صو عرري عبد القني ما كره عوي سودوين عبد القني وعروتيسي وكي سودوين أنا كي وان سمر تايم كسو عرري أرد ما كسو عرر قولي كسو قلي كسان سيرياني هوي كدري من دبتكم مقانتو لبيه طوان كي وان سو قلي قولي صبحي مكا سيربح عيان haddaba hooyo xagga ogaadeen inaa maaragta markaa loo sheegay inaan tuguri ka shaqeysaa qashqatay oo tiri inaan kaasi heshay markaa arrinkii hooyo way fahantay waxaan tegay guriga adeerkay adeerkay gurigiis marka tegay ayaan ugu soo adeegay cabdiqani reerkii raashinkii oo dhan usoo iibiyay ciyaalka rabadaantii oo dhan cabdiqan la kulmay cabdiqan marka la kulmaan maalintii aan kasoo noqday ayaan ku ugu talagalay inaan hargeysa ka noqdo waayo dheh xaggii hooyana waxay dhibaato xagiga furan maadaama ay ogaatay inaan cabdiqani u tegay saad ugu tegi kartaa ana ma ogey marka hooyo dhibka ahay ka fahansantay cabdiqani marka waxaas intay cabdiqani dhib ku dhici lahay isagoo ku dhici lahay walaa in adeerka way la soo baxsaday berberu way keenay berbera markuu keenay berberaan kasoo dhaafay okay cabdiqani aragiisi igu dhuftay telefoon aanu kasoo qaaday waxba kasoo qaadan buu ila soo baxsay wuxuu yidhi ma rabtaa inaad dhibato mise waxaad rabtaa inaad aad badbaadad caruurtaadi badbaaday iswiil ina mar wiigu yidhi cabdiqani waa siheli doontaa haddaan noosh ninkaana iska soo fur soo la dhamaysa xaaladaa reerko dhan way ogyihiin marka anaga cabdiqani ku dhisaynaba cadeeg sibi ku soo maadeerada baxday maka waa macal cumarka joog ku wale waan ku dhisayna waa adeerkii walaalay ha marka ha ina kala sheekaystay waan soo dhaafay diyaaradda waxaan kasoo raacay tobanka habeenki inaan maadeerna baan seexday gurigeedii waan kasoo dhaafay nairobi aan imid nairobi markaan imid sa marka cabdikariin iyo inankayna abtiga ahayn lakrusa laga soo qaadan airportka guriga markaan soo galaano kabaa iska bixinba cabdikariin wuxuu qabsaday telefoon gabadh ulaha hadduu leeyay munay i love you munay waan ku jecela waa gabadha waa gabadhii maraykanka jirto laa weel maareel banaan hadda nimka waxay noqotay loofkiisi jacaylkiisi waxa ku wari ana xagsaa raxmadi furan qacmaan kor taageeba markaasaa ku wari walaalhayde inantana inoo ilaali inantana situation ka wdhe aniguna wasiisocda warqadeeda marnaa kaa qaato haddaad inantaas jeceshi inaanad been sheegtaba inaan mar hore sheegtabeed waan isku kee fasixi lahaa marka inaan oday habaroni saalaa naxariseemka dhintay oo islin deganaa iyo laba nina xasifiraa soo kaxaystay iyo inankii labada inan ina abtiga ahay in cabdiyonamuna adigana munaa lagu yiraahdaa gabadhan hodan jiid garaynaysana munaa la yiraahdaa warqadii waa ka qaatay kaltuunay markaan ka qaatay wiig baan sii joogay nairobi anoo warqadeydii haysta waan soo dhaafay sweden baan imid halkaan soo dhaafay haddana ninkii lacag waan u diray lacag wax ku cuno uu reerkoogu dib ugu noqdo haddana kasi wada joogay sidaas kala tagteen waad kusoo qaadatay ayaan weliba isagii hooyadii lacag u diray shan bilood sablood marka malaha telefoonkiisa waayey raab baa ka dhacay sidii baan single aniga oo ah iska joog walaala intaasoo dhan sidii cabdiqani marka warka ma hayo hargeyso dhan baan wacaa cid wariga siisaa ma jirto cid wax iga siisaa ma jirto sidii baan habeen walba oohinii ahayd dhibaatay ahayd aan noqday qof keli socda keli socodka waxay ku kalifay inaan keli socod noqdo because dhibkan soo xaliyaa fara badnaa nolosheedna qof aan kala ahaa lakiin qofba halkan igu soo weydiiyo igu yiri hodan hodan waa gabadh isaaqa waana gabadh ciise muusaa sax marka anigu soomaali maxamed ma kala jecli qabiilka meesha qabiil ma fadhinaa waxaan u fadhinaa nacam waxaan
inaan ku habari walis buu ahaa inaan kana ogaadeen buu ahaa inaan ka labadii tukaan haystay hawiye i gargaaray sina lagu gargaarayna ma iloobay maraykan buu imika joogaya wallahi si fiican bii soo dhowey nacminamada marka saa leeyahay soomaali maxamedey negatifka iska daaya inamada nacma qabiilka marka sheegina xumaan nagama waan tilmaam bay naga tahay ha ogaadeen inuu dad aad u wanaagsan marka marka Sweden ku soo noqotay waxay doonayaan inay sheekada inaga inaga dhex galaan anuguna waxaan rabaa u dhaadhici u dhaadhici sheekadii inaan ku dhaadho Teddy 40 soma ha Teddy 40 15 15 maxamed bal isbaran ina ka ciisa mose haye marka Sweden soo noqotay ee single ka soo noqotay ee dib isugu ugu soo noqotay ka bacdi ay maxamed isbaran haye ha ina ka waxa kala tagnay Teddy maka maxamed maka sbarana ama dadku maka badankoo waxay ku dhahoodanay cabdiqani wuu dhintay may muu dhiman baan ku dhahay wuu nooli maka muu dhiman maka cabdiqaniye waa dad baadin baa rabayna maartay inay i khalkhalayaan marka aniguna ina kan alfa isku kay geey laakiin ina kan waan ku jecelay ina kan inama ay saaxiibin baa aad buu aad ku jecelay habeen la khadarana waan sbarana toddoba laakiin ramadaan ahayd maxamed ina kan ilmaadeer saddexaad barnahay maxamed waxaan isku meersanayn 16 17 18 19 19 baan ugu tegay Nairobi isliin isla halkii ninkii hore cabdikariin igu xumeeyey isla halkii ka waran islaatan cusbirka ka yibsanaya anagoo wada marayna ay tir walaal habi edda maana hoodan ahayn inankii hore qabay ogaadeen islaatan oo ogaadeen marka safar edda waa anigii edo maalin maxaa kugu dhacay alena ki maalu baa ku maraa ku guri hoda nafsigeedii baa ahay inuu kiyo silcay baan arkay edmeed gursatay haa baan ku leeyahay inaan kanan gursaday inaad erkaya de bas calafka ka adeegay baan ku leeyahay aad tigirina waa inaan walaal maxamed ahaa inaan kan jacaylkiisa ka sheekeynayaan mar aan arkay waa ka sheekeynayaan jacaylkiisa sax ha wayo aan wayo wani sahani nolosha waa isfahan iyo akhlaaq iyo qadarin laakiin maxamedna aniguna waan u dhexday lix sano ayaan dhexda u xibaysan rag u dhaafiyo oo nin meel yar sara u gaasiyo waan sameeyey abaalkiigana waan kasoo baxay de maxamed maanta maka waxaa kugu dambeeya hodane maxamed laftigiisa waqti fara badan baad gelisay maskax badan baad gelisay lacag badan baad gelisay uwanku ogaa yacnii dee maxamed walaalaha ka markaas ka dhigno laba sano ka hor ayaa waxay soo wacay facebook inan baa iga soo waxaan arkay ina kan inuu isoo qoray waa inuu ku cabdiqan dardaaranka warqada uu qoray hodane isoo wac hodane arrimihii ma ku hay hodane arrimihii ma ku hay hodane arrimihii ma ku hay maxamed waa lagu sheekay arrinkan cabdiqani wuxuu ku yihi taala lagu dhiseynaa berber hargeysaan anigu ogi haye wogi arrinkan cabdiqani wuu ogi haa waa lagu sheekay oo anigu cabdiqaniin inaan ku doorsanaya ma jirto nabi siraad baaskulaata halkaa laygaga hayo cabdiqani oo ku dhimanaya marka waxaa dhacday maxamed markuu uga sheekay maxamedna arrinkii ogaa ayaa inaan kali soo wacay facebooka maalinta waan soo galay anigu ooyaan soo galay live waan soo galay youtubeka waa ka heli kartaan ayaan inankii marka inankan waa inaan habar jeclaa oo udiraxmiina hooyo maadaama habar jeclo udiraxmiin tahay marka inankana uu soo adeegsaday inankan laba sano uu raadinay marka hodane arrinkana ku hayay soo wacnaa waxay ninkan habeeni maalaad ka sii xalaaday soo wacay soo wac naa maxaa dhacay naa maxaa dhacay inankii oo masajka ka wacay kamarada iska sii jeediyey waxaan ku dhinaadeer maxaa dhacay kamarada marka maan furina waxay ahayd koolka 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 kasuubiyo hodan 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 liis waan ku baray dhegeyso arrin adag ma ku haya cabdiqani waa farini kaasoo faray cabdiqani waa key cabdiqan maxaa allah ya rab ya rab makasani allah ya ilah ya qaab dhulka irka dhulku ahaadana karkarin dhulkii lagomilagomilaha nacam halkaasay gooday xanuuntay walaal cabdiqani walaal cabdiqani farin maygu wadaa telefoonkiisi wax inankii intu ooyuu telefoon ka dhigu ooyuu yidhi hodan warqadan aan ku akriya dhegeyso dardaara baa ku qoran cabdiqani wuu dhintay telefoonkii waa ka dhacay waxa dhacday walaa waa adigu ciyaaraysaa waa ku dad badan hargeysa iga soo wici jira oo jira cabdiqan uu dhinteen hodane qisadii hargeysa ka warhaye inaada bliis wax lagu safaado wax kala kala jira cabdiqani waxaa lagu talagalay inaan hargeysa guri uga dhiso oo gaariga elektrigana u iibiyo cabdiqan wuu nool yahay maxaad igu diganaysaa ana qorshihii baan ku jiraa ma garanaysaa inaan guriga u dhiso maxamed wuu ogi waxaa dhacay
heartbroken warqada warqada heartbroken akhriso ma ku dhacay. wuxuu ku qoray wuxuu yidhi warqada dardaarankan ku akhriya wuxuu yidhi hodan ay cabdiqani aad ku jeclaa guri buu isku soo xiray keligii keligii maqsin buu isku soo xiray labadii bilood ugu dambeysay cuntada iska jaray ayuu yidhi haddaan dhinto hodan baan u dhintaa warqada markan qoray marka anigu ii anuu ila dardaarmay warqada marka uu qoray waan dul taagnaa wuu yidhi wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa adduunka intaad nooshahay farxad igu noolow labada ciyaalana adan taagatay adiga daraasa ma dumanaya. Thank you عصبي. هاوين هذا ولا ولا هاوين ولا هاوين هاوين والله هاوين يعني قف انت قول اسكو صح ده انت دي تشوتشي اي او رقد مقرية او غابان نتقنى اي ان دونك او تغيي ما يدي عندي إذا كانوا نقول يقولون درجة انكو لبسنا شكاين فيسبوك شغل عن مهاني هذه ما يدي عندي لبسنا فيسبوك عن هذه لبسنا فيسبوك عن هذه ده المعاون انت ما كنت شغلك والله لبس وديد انا وكقوست وديد فرحت انا انت سومري وسمري ادو هايستو هذا من عديد انا تشيك قبضه هذا واحد أوي عادي مرال أوي مرال واحد بلان عادي أوي مرال أوي أوي مكا ما انا كان جيل يسمع افرتر كي فرحت بلا يقوم التلكلي واحد عادي يعني انكوري انك ما ادري يقول يا رسا ما يبي يبيلي كوكب عياري وحا كوكب عياري وحا دقي سو قرانك قرانك ما دقي استبا كل وحبها يا اخري سنة حواشي ويلا هرقيسو لما اسكو قلتمي اس في عمو دعي كلمات كستوي ويلا ولا ما يقول قطع نعم محا يقول سو شيك ويلا لاس كيس محا احمق الماضي طالب ويقولي قف اد هرقيسو دا تعيش ويهدو اس كدعي عبد القنو دعي مدحوينو مدعي اس كيسي عروتي سنوح لي هويدي ما نقول له هذا قصص عبد الغني والله كنتي وقير قصته كنت وين عادي ولا لا كان عروتي ورادين يا مالت الرادين انا الله يفيدي سجل ان شاء الله انا قصته قصيده انه كمان نكون هرجيسه ما دام انا انو دعوة بنا صومري وعبد الغني صاحب كوان هيز ماي بيست فريند هيز ماي داد محمد انا قال قوانك قاري محمد مو روى كفرية وقنعية لكن محمد ممكن وناتي ودبر كي تشادي وشقدي وهلي وهل كدوري قارينا عن أركين يسبدلنا وحن قال كقاري هذا من دمبا عاد سبارتان سكيلو عم محمد نيسك فصح كل قال اسكنوله وكسمال محمد ودنت عاد فصح اعتقد ودنت ودنت مكة عبد افرن الغني وحد الله ما صار كهر حباشي سنة حرباين الطالة كالسو هرقيسة وانتقي كرواي سيقاوقي والله بلاي وقير وين فرت رنتي وارن آدي آد أمور قبضا إن دتك أنتي نفرها بدن لي محيش هاي إن وحاقو هاي ستان تعرف إنه عياري هي قفك بن آدم كي هادين هي هنوش هي تقفك كل لقى حكوتو يسلها أما تقولي أوكي بيجي لها يا هادين هي إن عيار عيار متقنعي الحمد لله ميل كستا ويكار ويسمى الحمد هوتك لله مرحة رادين يسيد ميل تكون ستيت ينالال أد رادين يسيد إما كهوضان وحويا وحي رادين يسي نولول يتشعايد يقف ما تقعنا يتوسع محبدا يقل قعال في رادين يسي دي قف لقايب سدي رادين يسي مركا ويمون نقوم إذا هذا إن إتا سو قور أي هذا سو مرتاي قور والبابا كمان بيكلا كل ميسي قور والبا كمان بي هذا كلا كل ميسي يدو يدو وناك ودا أو تشعال أي حدنا حمان كلا كل ميسي مركا وسو تريس تقف كي إتا سو دن عراري إتا سو دن رادين يي ميرو كنستو يو نو في عن رادين يي هدنا واي او متقنا دي واز فيري سنت ويان ولو قلتونا وحن كبود عبد القني وحن كوري ولا نيكي افريكان كابا بلير يقول دفتيو نختارك وحيقولي ما دلي كرتي لكن حال كوبا تيستا لكن ودل كرتا لكن لابد يكون بلير كي يقول دفتيو يقول دا وعدي سو عبد القني روي طلاي وي طلاي نيكا دا سو دلواي مكا عبد القني وحو قلت لك علينا ان اسمه هرسنا عبد القني ما كان وحو ودينا هرقسيس كما هرسنا انه واي وحو البو سي دياري الى عبد القني وحو لصاحبها وسيرة ده نعم وحو هنين ماركتي ما قال ده هرقسي عام قوة الله قرام قوانا قوانا صح الله يقانو لابد يدو هرقسي وكو دلاني لابد يدو هرقسي اي عبد القني وقاسي وكا هرقسي انيقو هلان هانيد مادم